Welcome, guys. Welcome, guys. Welcome, guys. عدكم الله مقلادير. الحمد لله استغفر الله. عدكم الله مقلا. عدكم الله مقلادير. الحمد لله. يعود قاعدين لما اغلى اللي يشيل كي يعودكم على مغلى دي mid ka dulliga doqonka inta ka caayta maaraga di meeshayda iigu soo gala aniga daalin isku dira ilay adeer alxamdulilah asta magacaagaaba qaldan adig wax lagugu yaraaba lama garana diro zakalaydiila wax la dhahaa adeer alxamdulilah astaghfirullah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waaidii salaame dhammaan kii magaciiga ka siisa iyo kii wejigayga ka siisa kulli waaidii salaame adeer alxamdulilah astaghfirullah ilaahay waxaa waaye wax dhibaate ilaahay nooma keena soomaalida ilaahay dad walaalaha ka dhiga ilaahay dhinaca wanaagsan waxa naga tuso dhinaca qaldan dadka wax ka fiiriya oo wax ku cabbira ilaahay nagama dhigo alxamdulilah astaghfirullah marka adeer sida aniga highlightkayga ka dhiga waxaa waaye waxyaabaha qaar mararka qaar waxaa waaye waxaa galaayaan meel adiga ka filanayn waxaa aadayaan meel oo munaasab ahayn inaa aadaan waxaa aadayaan meel loogu talagalin inaa dad islaam ah istaagaan ama ka mid ahaadaan ama ka muuqdaan alxamdulilah marka adeer waxaana fiican waxyaabaha qaar markii imaadaan wixi ayaga u imaadeen iyo qofka ayaga ku imaadeen iyo wax sababta waxyaabahaas dhanna inaa la fiiriyaa fiican inkasta oo waxyaaba xadgudub jiraan xadgudubna annaga soomaaliba u nahayba adeer alxamdulilah astaghfirullah magaca annagaba markii balaas lagu sameeyey asagaba translation lagu sameeyey xadgudub asaga noqona adeer alxamdulilah astaghfirullah haddana waxaa fiican inaa la raarraacin oo laga raaca dhinaca wanaagga islaaxa waxa la dhahay islaaxa bayna annaas waxa la dhahay waxyaabaha ugu wanaagsan waa in dadka la islaaxiyo la wanaajiyo wixii kaftan iyo isku tiiqtiiqsi iyo waxaas waxaa fiican inaa meel position lahaadaan positionkeedana laga gudbo positionka halkana loo gudba adeer wax walba waxaa leeyihiin marxalada ayaga ka gudbaana leeyihiin adeer alxamdulilah ibraahim cabdullaahi cali waa kaa qaaday walaalkay alxamdulilah marka adeer waxaa hadda ka socda media horta dadkii caadiga ahaa kuma dhex socdaan maxaa yeele magaalooyinka annaga joogno ummadda waa la isku wada dhex noolyahay laba qof oo iscaynaysa baarkaysa waxaa la isugula shaqaysanaya weliba dadkii si shuraaka ah oo xataa qabiil laheena la iskula shaqaystaa waa la isla qaxweeyaa waa la isla degan yahay hoteelada la isla degan yahay guryaha la isla degan yahay darisaa la yahay laysmacaya adeer laakiin social mediaha waxaa noqday meel ummaddii lagu kala geynaya adeer alxamdulilah astaghfirullah meel waxaa noqday waxyaabaha qaar cumar sharif ayagoo walaalkay waa kaa qaaday waxyaabaha qaar in lagu sii buunbuuniyo oo dab lagu sii shido maxaa yeelay aniga ninka waxaa hadda aniga go-aanka waxaa aniga ka hadlaya pointiga aniga ka hadlaya waxaa waaye dhacdada hadda ugu dambeysa oo daba casar wa annaga haddii soomaali annaga nahay wax daba casar ka weyna noo yaalla adeer alxamdulilah astaghfirullah dhibaatooyin daba casar xariggiisa ka weyna noo yaalla daba casar somalilana ku xiran yahay somalilan dad muslimaha jooga dad soomaali aha jooga waxay idinka siyaasad iyo kala googoyn iyo wixii la isugu yeera iyo dhallinyaro iyo ciyaalo suuq iyo wixii miidiyaha ka dhahayaan iyo waxaas waxba maaha adeer alxamdulilah labada dhinacba dad soomaali isla dhashaa jooga oo walaalaya adeer alxamdulilah qalad iyo wax walba waa dhacaa adeer alxamdulilah marka qaladkii dhaca haddii qalad lagu nin kala dhaha daba casar waa xadgudbi waana lagu xadgudbay asagana alxamdulilah astaghfirullah waxaa fiican qofka marka asaga xadgudub sameey in difference u dhexeeya qofka kale qofka xadgudbay iyo qofka kale oo lagu xadgudbay difference inaa u dhexeeya ayaa wanaagsan adeer alxamdulilah maxaa yeele daba casar ma ahee nin wadaa nin oo waxyaaba wanaagsan ka sheekeyna oo nin oo malaa'iga ma aheen adeer daba casar waa la yaqaana adeer dadka hadda lagu riixa oo idinka leedihiin daarood waay kan waay guus waay leedihiin inta asaga ku dhigaa ilaahay ayaa og adeer alxamdulilah astaghfirullah daba casar maanta haddii inta kinilka shanaad taga la xira maxaa dhihi doontaan haddana adeer maxaa la dhihi doonaa haddana maxaa yeele kinilka shanaadba daarooda jooge maxaa la dhahaa marka adeer ma aha hoosha hool daarood iyo ma aha adeer qabiilkii annaga naga buuxsamay qabiilka markayaa la isku uur kacsanin adeer
maxay la waxa arkay dad xataa oo reer Soomaaliland ka soo jeeda oo xataa saaki inta live soo galeen raba ina daarodki iyo hawiyaha isku diraan ayagoo ka qaadanaya maxay heeday arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooshiis hol dowladeed waay alxamdulillaah astaghfirullah. Dowladdaasna shaqadeeda ayada leh adeer ama daarood ha ahaada ama hawiye ha ahaada ama raxweyn ha ahaada wixii isaga raba ha ahaada qofkii xadgudba dowladdaas ayada shaqadeedii iyo shuruucda ayaga degsataa ku qaadanaysa adeer alxamdulillaah. Qaabka loo soo qabtay iyo haddii si dhib loo geystay ayadana aada uga xunahay adeer, waxaana ka mid noqonaysaa tacadiyada la geysanayo, ka mid noqonaysaa dowladda laftigeeda xaq uma laha inaa qofka shaqsiga muwaadinka si bahdil ah oo aada u liidata wax kasta isaga ahaada, si kasta isaga u xumaada, nijaasa kasta isaga wareejina, qaab kasta isaga u wareejina, haddii isaga amardiida sameynin oo shuruucda laftigeeda waxaa leedahay wax amardiida la dhahaadeer, haddii isaga amardiida sameynin wax xaqi looguma laha inaa loogu jirdila ama dhib loo geysta ama xagti loo geysta ama sharafkiisa lagu xadgudbo. Xataa dowladda Soomaaliya ma samayn karto, kumana taageereen. Laakiin qofkiina dhibaay oo annaga dhibka nagu haya haddii naga soo qabata waa u riyaaqayna. Marka qaabka iyada usoo qabanaysa maaha annaga ku faraxsannahay, mana ka hordhicayna adeer alxamdulillah astaghfirullah. Waxaan rabnaa inaan ar maqalna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida isaga uga jawaab, sida isaga uga falceli caafimaadkiis, asagaa laga sugaa adeer alxamdulillah. Waxaana laga sugaa inaa sharciga lasoo istaajiyo, taa Soomaaliya u taalla. Ninka u malayna inaa hawiye iyo daarood in isugu diraa dalka daarood kama tali, hawiye kama tali, raxweyn kama talis, shaashii kama talisa, Soomaaliya ka talisa adeer alxamdulillah astaghfirullah. Af qalbigiina ilaahay Soomaaliya allaha baraade. Mikroskoobka mar horena waa idiin sheegay, mikroskoobka idinka wax ku cabiraysaan Soomaali ha noqdo, Soomaalinimo ha noqdo. Inta adiga qabiil wax ku cabiraysa, qabiil inta ka tagtaa jifus kuusi gudbina asaga adiga. Xataa qabiilka laftigiisa jifa jifa u kala baxay adeer alxamdulillah. Jifa inaa wax ku cabirtaa gaaraysa adeer, haddii adiga jifa wax ku cabirtana adaa bannaanka isu tuuri, cid bannaanka kuu tuurti male adeer alxamdulillah astaghfirullah. Soomaalinimada adaa bannaanka isaga tuuri. Marka pointigeyga maaha pointiga Soomaaliya inaa hadda aniga ka hadla, ee laakiin dadka raba inaa Soomaalida isku diraan oo qabiil qabiil iyo kiciyaan, dadkan oo ka dhigaya ninka la dhaha daba casar mareexaan mareexaan maaha. Daba casar qabiil maaha Soomaali waaye adeer alxamdulillah astaghfirullah. Soomaali waaye nin Soomaali ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo waqooyiga Soomaaliya ku xiran waaye adeer alxamdulillah astaghfirullah. Soomaaliland maamul la dhahayana u xiran yahay adeer. Soomaaliland maamulka ah haddii isaga ku xadgudbaan ninka la dhaha daba casar dowlad Soomaaliya leh annaga oo isaga ninkan dhalashadiisa haysta, dowlad kaloo Mareykan leh isaga dhalashadiisa haysta oo waawaanta gali karta oo xalka gali kara, wax xoog la dhaha iyo dagaal la dhaha ma jira adeer alxamdulillah. Daba casar dembiga isaga galay oo lagu qaaday maxkamada laga sheegaa adeer. Haddii noqoto Muuse Biixiya hooyadiis caaya, Muuse Biixi hooyadiis in la caaya, dembi Soomaaliland laga galay maaha alxamdulillah astaghfirullah. Dambi Soomaaliland laga galay maaha inaa Muuse Biixi hooyadiis la caayo. Laakiin haddii isaga kicin iyo barbaganda iyo Soomaaliga Soomaaliland birrimada barbagana haddii waxyaabahaas ayaga ku qabtaan oo ayaga dambi ku soo saaraan oo ayaga maxay ahayd maxkamad ku keenaan, shuruucdooda waxyaalaha ku qaadayaan. Laakiin Muuse Suudi hooyadiis Muuse Biixi hooyadiisa caay adeer kuma noqonaysa sharciga dastuurka Soomaaliland ma qoran ninki Muuse Biixi hooyadiis caay in maxkamad la soo taagan maya. Maxaa yeelay maalin kasta hooyooyinka lagu dhaxaaya Hargeysa kulli maxkamad maa la taagay yaa haraay. Marka adeer nin kasta oo Soomaaliland dhare haddii hooyadiis la caay, haddii xabsi la geeyay ninki caay yaa soo haraaya adeer, wax soo haraayba ma lehe alxamdulillah astaghfirullah. Marka ma aha inaa ka dhigtaan idinka ninka la dhaha daba casar mareexaan ama daarood inaa waxaas ka dhigtaan maaha adeer. Maxaa yeelay ninkaas daba casara la dhaha isaga laftigiisaba tiim ee adeer, daba casar tiima isaga kaligiisa gooni ee adeer, nin gooni u taagan waay, gooniya u tuman yahay adeer. Tan kale waxyaabaha qaar inaa iska dhaadhicisaana fiican. Aniga maanta haddii aniga xadgudbo oo aniga dowladda Soomaaliya aniga ku xadgudbo oo aniga caay oo farmaajo caay oo kheyra caay Soomaalinimada aniga caay, wax kasta qabiil kastoo meesha jooga aniga caay, si kasta aniga caay, kulligood wax kasta ani yihiin aniga ayaga caay, oo yuhuud aniga ku tilmaamo, gaalo ku tilmaamo, wax kasta ku tilmaamo, haddana kuma dhiiranayo ilaa ani apology ka bixiyo oo accepted liga dhaha liga aqbala oo aniga isdhiiba, kuma dhiiranaa inaa haddana baxa adeer aan meesha taga adeer alxamdulillah astaghfirullah. Maxaa yeelay waxaan noqonayaa namiim dadka isku diraayaa noqonaa adeer alxamdulillah. Maxaa yeelay anoo og waxa aniga geysti inaa baxa dadkii aniga u geysti u taga adeer waa ku dulmay. Wax kale iska dhaafay Muqdisho inaa taga ku qaldama hataan maxay ahayd dabacasa. Haddii isaga Muqdisho taga wixii gaara isaga ka mas-uul, maxaa yeelay dadkii isaga caan jiraa joog haddana alxamdulillah. Wax apology ee kama dhiibin adeer.
hadii kini ka shana taga dadka asaga ayn jira jooga adeer alxamdulillah astaghfirullah hadii kenya taga dadka asaga ayn jira jooga adeer alxamdulillah marka adeer ninkan asaga afkiisa isku soo xirxiray wax walba asaga soo caay wax walba asaga la soo dagaalay marka waxa fiican waxaas dhan asaga la soo dagaalay dadkiisa kagama amar qaadanin aniga dadka asaga ka dhashay waa aqaana dad ahlu sharafa oo ahlu izza oo wanaag jecel waay adeer alxamdulillah ma aha dad dulmiga dadka ku taageera ma aha adeer alxamdulillah laakiin soomaali mahmaahay qaldana leedahay oo dhahan fiqh tulki kama janna tago iyo waxyaabo noocaas ah adeer oo qofka markii wax gaaraan bis e tul loo noqona oo laakiin markii asaga dhib geysana tul loo noqon karin adeer alxamdulillah astaghfirul hadda jaanisa haysataan marka shalay haddii idinka laheedeen america jooga oo america lagu maxad gudbi kar 911 dad u yeerana hadda soomaaliya idin jooga haddii idinka tul heedeen adeer alxamdulillah hadda hal la qabta cabud waa lagu xirxir kismaay hal la geey garbahaaray hal la geey halla xirxir haddii kala dab ninkan shiri oo idinkaba dhahaysaan waa waalay dab asaga shiri yaa intaas ummad ay wax yeelaneysa adeer alxamdulillah astaghfirul ninkan wax kaga gidhiishe malaha adeer alxamdulillah ma reexana caaynaay ogaadeena caaynaay ma jeerteena caaynaay waxaas dhan daaruud soomaa adeer alxamdulillah marka ninkan dartiis ma waxaa loo galaa intaasoo dagaal intaasoo qowmiyadood maa loola dagaalaa marka adeer alxamdulillah kuma difaacay waxa lagu sameeyey soomaaliland inaa sax yihiin maaha in aniga ku tilmaama laakiin who is he yaa yahay ninkan horta marka hore adeer alxamdulillah yaa sultaan daba casar walaalkeenna waay walaalkaana waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman oo madliman haddii la dulmi iyo hadduu daalim yahay labadaba qabaa lagu dhahay adeer walaalka sax waay walaalkeenna waay qaali kama sabarna kama maarana walaalkeenna waay adeer see ugu hiilinaynaa marka adeer ma waxaa sii daynayna ma waxaa ka dhignaa lax orgi la sii daaya maa ka dhigayna adeer oo meesha asaga arka booda oo wixii asaga arka hadlayna oo wixii asaga arka rafaadina maa ugu hiilinayna inaa ka dhigana adeer alxamdulillah walaalkeenna qaali ee waay walaalkeenna marka unsur akhaaka markiina la dhahay haddii asaga daalum yahay oo dadka dulminaay iyo haddii la dulmiyaba u hiiliya la yidhi adeer alxamdulillah astaghfirul marka ma waxaa u hiilinaa keliya marka asaga dhib loo geysta markii daqar la gaarsiiya bis ma annagana daqar ugu abaalgudna adeer what about dadkii asaga caayin jiray what about dadkii asaga rafaadin jiray what about dadkii asaga yuhuudda ku sheegay maxaa u haysaa walaalkaa waay intaasa ka gaartay maxaa u haysaa adi dadkaas maxaa u haysaa wixii adiga u haysay ii soo sheeg adi alxamdulillah astaghfirul maxaa ku aba maxaa yar ayagaba dembiya ka galay walaalkaa dembi galay maxaa adiga ku abaalmarinaysaa marka adiir adeer waxaa fiican walaalkaa u hiili unsur akhaaka markii lagu leeyahay walaalkaa u hiili waa marka asaga gar daran yahay iyo markii asaga gar leeyahay labadaba inaa u hiilisaa wanaagsan adeer waa cambaaraynayna sida qaabka daran oo loo xiray oo loola dhaqmay oo hoteelo loogu soo jibiyey oo intaasoo qof isugu imaadeen waxaasoo dhan waa cambaaraynayna wax aad iyo aad akhlaaq liidata waaye adeer alxamdulillah astaghfirul laakiin qofka lagu sameeyey ma istaahilaa horta ma invite gareeye wax asaga sameeyey waa invite garee been inaad isu sheego waa laga fiican yahay adeer waa invite garee ummadda lama barofo garee adeer barofocationka xaaraam waay diinta islaamka ma qabto qofka biniaadan dadka inaa barfo garayso waa laga fiican yahay adeer alxamdulillah astaghfirul walaalkeen daba casar waa qaldan yahay waa qaldan yahay weliba waxaa qaladkiisa qiraaya dadka asaga ka dhashay maxaa yeelay daba casar aniga hadda ma ahayn xilliga aniga hataa caay ku bilaabay wax kasta dhahay dadkiisa waxaa ku dhahayan war ninkaasi waa nin waalan waa nin waalan hadda adiga maqasha adeer waa nin waalan waxyaabaha waxaa waaye qofka lagu sii daaya faraha laga qaad laga dhiga adeer farah markii la rabo in lagaa qaada waxaa lagugu korqoraa waa waalan yahay ninkan intaasoo immigration soo mara intaasoo process soo mara intaasoo sharci soo mara oo sharciyada iska ilaalina oo wax walba u hoggaansan adiga inaad ku korqorto waa waalan yahay adiga excuse adiga raadinaysa daba casar ma waalo daba casar ma waalna yaa la habaarin walaalkeena daba casar ma waalna waa fiyow yahay annaga dhan anaga wada fiyow yahay waa naga cilmi badan yahay laakiin hadaf asaga leeyahay jirta adeer hadafkiisana waxaa u muuqda hadafu shaydaan shaydaan hadafkiisa u muuqda adeer alxamdulillah astaghfirullah maanta waa xiran yahay ilaahay ha soo siidaa xabsiga asaga ku jira allah ka soo siidaa ilaahay hakas asaga iyo owlaadiisa inaa midoobaan laakiin walaalkay daba casar wadan wanaagsan kuma socdo adeer alxamdulillah astaghfirullah sultaan waay u leedahay daba casar wax eeda malaha yes runta waay cabdimaalik waa leeyahay dembiga boqolkiiba boqola leeyahay cabdimaalik xalay ma arkaysa waxaa daawanaysa 12.7k 2,700 oo qofa daawanaysa asaga laftigiisa yaabay adeer waxa asaga raadinayana viewerskaasa ahaayeen adeer alxamdulillah cabdimaalik muuse coldoon hadaf asaga leeyahay jir
ninkala dhaha daba asag hadaf asaga leeyahay jira labadaas hadaf ba reer Soomaaliland kama tarjumaayaan daarood iyo hawiyana kama tarjumaayaan adeer ayaga u gaar yahay adeer alxamdulillah astaghfirullah annaga aad la isku qariyo waa naqaanaa adeer Soomaali aad isku qarinaysa annaga nookuu ma aha adeer alxamdulillah ninkan waxa way sama doon way sama fala way sama kan way adeer in sama wada la noqdo in hadda qaraan la aruuriyaba business noqdo adeer maxay dib yar hadii dhaca inta taleefan la soo qora oo hebera loo gurmana la leeyahay oo la leeyahay lacagta inta kusoo hagaaji la leeyahay hadii adiga aragta dadkan goormaaba tabliiq noocaas u wada noqdeen Soomaali adeer alxamdulillah astaghfirullah no business ku jira interest ku jira marka waxyaabahan la sameeyna barnaamijyadan la sameeyna oo beejajka laga soo gala adinka arkaysaan oo 12k fiirsanayaan adinka arkaysaan 12,000 qof markii fiirsadaan waxaa ku dhufata kunki waxaa waaye in waxaa lagu helaa lacag lagu helaa halkii kun hal dollar camal lagu helaaya oo viewers maanka 12k markii adiga ku fiirsad 500,000 million qof markii ku fiirsadaan lacag waa intaas laga rabaa adeer alxamdulillah astaghfirullah barnaamij dadkan ayaga u gaare waa Cabdi Malik Muuse Culdoon ninkala dhaha Soomaaliland naceeb ma aha ereyga Soomaaliland asaga naceebkeeda isticmaalaya gadmaaya adeer alxamdulillah astaghfirullah waa gadmaa erey gadmaaya waa yaa ka gadmaa intaanada qabiilka qalbiga ka jira oo Soomaaliland naceebkeeda ugu jira ka gadmaa adeer alxamdulillah waa fiirsanina dad waa isugu imaanayna adeer alxamdulillah astaghfirullah 12k 13k 14k 15k 5 minute shan iyo toban kun lix iyo toban kun 5 minute inta la rabaa intaas adeer laakiin sida daba casarba sheega haddii xadiis iyo riyaal saalixiin bilaaw 7 qof iyo 3 qof aa fiirsanaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka dadka waa garan kartaa adeer dadkan businessa meesha u joogaan qabiilna uma joogaan Soomaaliland naceeb uma joogaan waa is oohina fiir annaga xornimo baanu doonaynaa dystopian baa nalaga iibsanahaya dalkeeni baa intaa la siinaya Cabdi Malik Muuse Culdoon leeyahay hadalkaasaa gadmaa adeer lacag leh lagu rabaa viewerskaas laga rabaa adeer alxamdulillah astaghfirullah haddii asaga og yahay inaa Soomaaliland xor ahayd maxaa ciyaalkiisa iyo xaaskiisa meesha ugu hayaa adeer hijraaku waajibtay maxaa oga hajiri waayaa adeer alxamdulillah astaghfirullah waay oga hajiri laayaa adeer maxaa oga tagi laayaa adeer asaga mandeela ma ahee runta inaa lisu sheegaa fiican adeer runta inaa lisu sheegaa fiican adeer waxaan viewers raadis waay dadkan adeer attention seekers waay adeer dadkan adiga arkiis hataa maka aha gobonnimo iyo wadaninimo kama maxaa yeelay Cabdi Malik Muuse Culdoon haddii asaga yahay nin naxay aniga markii la dhahay ninka daba casara hargeysa istaagay aniga waa naxay been allah ay waa naxay aniga wax kale kama nihin waxaa la yiri nabar adiga filaysa naxdin mali adeer nabar la filaya aha adeer alxamdulillah maxaa yeelay ninka adiga ogeed oo dhahay isaaq waa yuhuud yuhuud dhashay gaala weeye buuryada gaalada nuugi jiray intaa sameyn jiray ninka dhahay oo haddana isaaq u tagay oo isaaqna Soomaali leh masaari ma adeer Soomaali waa adeer Soomaalina waa naqaana qabiilka laata iyo cusi iyo manaata camala noo yahay inaa ka cibaadaysan wax yaraa noo dhiman adeer inaa ka cibaadaysan wax yaraa noo dhiman adeer nimankii daaroodka ahaa oo hadda daaroodnimada u qayqaylina oo ka sagootiyay erborrada ka sagootina ilaa iyo Minneapolis ka soo sagootina ilaa iyo Dubai meesha ugu dambeysa ka soo sagootina hal tala ma siin waayo ninka ma dhihi waayeen war hal tiib hal video inta u shidaan xataa remembering memorygiisa fresh ka dhigaan war karaan lahaayaa dadkan adiga tiri adeer apology hadii adiga ka dhiibin dadkaas aadi halkaas tala xataa ma siin waayeen adeer dadka maanta qeylaha FBI u gudubnay intaa u gudubnay intaa yeelnay dhaha oo intaanu dadaal iyo harjad sameeyna halkaas tala ma siin waayeen daba casar adeer alxamdulillah astaghfirullah waay halkaas tala loo siin waayo maxay la walaalka u hiiliya la yiraahdo marka asaga qaldan yahay in uu hiili marka laga gartaray yahay in uu hiili adeer alxamdulillah astaghfiru marka taladaas ma la siin waayo daba casar ma la dhihi waayo war ka joog waxaad ku socota tahluuka waay ka joog maxay la walaatu lqubi aydikum ila tahluukati ilaahi qur'aankiisu ku yiri lugihiin iyo gacmihiina tahluuka ku raadsanina adeer alxamdulillah dadki adiga aragtay oo intaaso dhib adiga u geysatay oo waxaaso rafaad adiga marisay oo adiga caaysi oo dadkaasna Soomaali yahay qabiilkooda adeer Soomaali yahay oo Soomaalina qabiilkaas isku yihiin adiga ogtahay oo adiga laftigaaga la ilmeynaysa waa la ilmeynay daaroodnima la ilmeynay adeer marreexaannima la ilmeynay asagoo Cabdi Madow iyo Cabdi Ilay cayna markii adiga arag asagoo marreexaannima la ilmeynay waxa dhihi jiray ay dhalibaatiin yahuud yahuud dhashaybaatiin aniga geeda ku keeri aniga kismaaya ku keeri aniga kan ku keenaa dhahay adeer alxamdulillah astaghfirullah baa maxaa isugu sheega qabiil dartiisa la ilmeynaya xataa mararka qaar ninka la dhaha dabacsan asagoo saas uu qabiilka heerka annaga naga joog
asagoo saas u og heerka annaga naga jooga qabiil oo ilinta naga keena oo la qiiroonayna asagoo saas u og oo haddana qabiil kale saas u caay inaa qabiilkii aada. What about if it is him? Haddii asaga yahay meesha dadkaas joogeen, haddii asaga ahaan lahaa oo nin maryaxaan noocaas u caay oo saas yuhuud ugu sheegay oo gaalo ugu sheegay, asaga garbahare ugu imaan lahaa, macaabud waaq ugu imaan lahaa, ninkaas maxaa ka filan lahayd dabcasar la dhahaadi? Inaan runta laisu sheego wax ka fiican malaha adiir, alxamdulilah, astaghfirullah. Runta inaa laisu sheego wax ka wanaagsan malaha. Dabcasar waa waalaya? Ma waal. Wax lagu qoray oo lagu sii daayo waa xarig loo sii daayo waa. Qofka haddii waala yahay silsilad ha lagu xiro, isbitaalka waalid ha la geeyo, dowladda asaga la jooga ha laga codsado. Haddii kale haddaba boosishin fiican idii jooga oo Ameerikaan idinku qashqasheyni oo 911 laidinkugu yeerayni, haddii wiilkiina waala yahay intaa dhib kale idiin keenin oo shido kale idiin keenin, walaalihiina Soomaaliyeed kale isjeceshiin idinku dirin, wiil kale asaga ka qiimo badan oo fiyow oo caalim e asaga dartiis u dhimanin oo dhinaci raba ha ka soo jeedee, adeer wiilkiina qabsada. Reer Soomaaliland dad lala xaaltami kara waay, odayaal ha loo dir, ha loo taga, ha la apologize garay, wiilkaasna ha laga soo wata adeer. America dambe ayaa loo celin asaga iyo ciyaalkiis. Aniga dadkaas waxaa ku garan jiray dad aad iyo sharaf u badan, aad u sharaf badan. Aniga waxaa xasuustaa xataa waxaa yaqaanaa wax la dhahaa Mooraduug been allah caay, dadkaas waa ku dhexdhashay aniga waa aqaanaa adeer alxamdulilah. Dadka dabacasar ka dhashay waa aqaanaa aniga Mooraduug wax lalaha yaqaanaan xataa ninka ayaga kari waayaan oo ka noogaan fidna wade, weligood fidna ma taageeri jirin adeer. I don't know ma aqaana generationkan dambe wax ayaga noqdeen. Generationka hore aniga garan jirin, weligood fidna ma taageeri jirin adeer. Ninka ayaga ka noogaan oo fidnoola noqdo oo dhibaato aasaasahay oo wax walba sameynaay oo ummadda rab inaa madaxa isu geliyo, Mooraduug wax allaha ku sameyn jiren. Saqiirkiisa ta kama tegi jirin, waa lay jirin adeer. Tafiirtiisa gabagabeyn jireen, maxaa yeele kan ka tagaan waxaa bilaabi lahaa aara bilaaba si asagaba u bilaabin, waa tirtiri jireen adeer. Mooraduug wax allaha yaqaanaan adeer. Ani qabiil kaloo garanaa ma aqaanani, dadka aniga ku dhexdhashaa maryaxaanka waaye adeer, aniga aqaana adeer. Mooraduug wax la dhahaa yaqaanaan adeer, alxamdulilah. Fidna weligood ma taageerin adeer. Nin fidna wada ah reerkiisa dhala dab qabad siinayeen adeer, asagoo ayaga ka dhashay walaalkoodii adeer, alxamdulilah, astaghfirullah. I don't know, dadkan maanta fidnada wareejina oo hawsha ka dhigaa isaakh iyo maryaxaan, isaakh iyo daarood, waxaan ka dhigaa maya. Aniga ma garan jirin adeer dadkaas, meel kuma ogeen adeer. Laakiin dad haddii la dagaalamaa maanta la iska hor imaada dagaal la isaga hor imaana la, sida rag u dagaalamaya waa yihiin adeer, alxamdulilah, astaghfirullah. Dad dagaal loogu goodiyo ma aha, dad dagaal loogu goodiyo ma aha. Laakiin weligay kuma arkin ayaga oo taageera maxay ahayde qof fidna wada oo fidna wada oo fidna hurinaya oo raba inaa ummad kale iska hor keeno, weligay dadkan ayagoo taageera kuma arkin adeer, alxamdulilah, astaghfirullah. Marka qiira jabbaanka idinka miidiyaha ka wadaan, qiira jabbaankan iyo waxaan isku uur kacsiga iyo dadkan danaha gaar kale oo intaan soo marina oo waxaan soo marmarina adeer, ha la jooji. Ilaahay ha laga cabsada, ilaahay dartiis ha loo jooji. Maxaa yeele nin kale oo maanta dhibba qabin oo maskiin oo weligiisna qabiil caynin oona qofna afkiisa gaaray oo afkiisii adinkiisa laga nabad helay, yaa inaa dabacasar sababsada laga yaabaa adeer, alxamdulilah, astaghfirullah. Dabacasar inaa sababsada laga yaabaa adeer. Wiilal masaakiin ah oo reer Soomaaliland, wiilal masaakiin ah oo reer Caabud Waaqa, wiilal masaakiin ah oo reer Geda, wiilal masaakiin ah oo reer Kismaaya, inaa ninkan, wiilal masaakiin oo reer Hargeysa iyo reer Boorme, inaa sababsadaa laga yaabaa adeer, alxamdulilah, astaghfirullah. Marka adeer ilaahay ha laga cabsada, waxaan idinka wareejinaysaan, waxaan idinka buubuufinaysaan waxyaabaha kaftanka markii annaga Soomaali iyo Soomaaliland u hadlayn iyo markii qabiil loo hadlay, laba kala tahay adeer. Soomaaliya koonfur iyo waqooyi markii u hadlayna adeer, laba tiim oo banuuni dheeraa sidii annaga u kala taageeri lahayna u kala taageerina adeer. No hard feeling, wax hard feeling ma jira adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Reer waqooyi haddii nacaayaan oo annaga sida annaga u dhaqanna nacaayaan, reer koonfur haddii annaga nahay qabiil ma cayina ayaga adeer, alxamdulillah. Annagana reer waqooyi galaynaa wixii ayaga yihiin dhana sheegaynaa, laakiin qabiil ma cayinayna adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Qabiil gaar ma cayinayna adeer. Taas horta inaa qofka ka dhaadhacdaa fiican adeer, qofka inaa taas ka dhaadhacdaa fiican. Laakiin markii ayada qabiil tagto oo qabiil tagta fidnaa tagta adeer, fidnana wax la taageero maaha, fidnana wax qofka lagu gugubaabiyo maaha, fidnana qofka qof wax lagu taageero maaha adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Dabacasar fitnoola waay, fitnoola waay, fitna wada waay. Dadka hadda asaga sida xun u qabtayna fidna wadayaal kale waay, ma aha dad ka matalaay shucuubta Soomaaliland ka matalaay maaha. Qaabka ayaga u qabteen sharci iyo maxay ahayd akhlaaq
reer soomaaliland ka matalaya maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah. Fidna wada kala oo raba inaa arinta dabacasar soomaaliland ku dhibaatee yaa ka dambeeya qaabka wax loo qabanayo hataa adeer alxamdulilah astaqfirullah. Qaabka wax loo qabanayo hataa fidna wada kale oo dabacasar camal eh oo arinta dabacasar asaga leeyahay danta asaga leeyahay inaa fidnada kiciye eh camal danteeda camal nin leh oo soomaalilandare yaa sameeyey adeer alxamdulilah astaqfirullah. Haddii idinka u malaysaan qof walba oo fidna wada eh inaa asaga qabiil ama bahalkii asaga image u yah oo asaga muuqaal u yah adeer waa jirantiin allah idin daaweeyey adeer alxamdulilah astaqfirullah. Ninka ku xadgudbay oo guriga soo jabinay dabacasar waxba ma dhaaf. Fidna wada aha waxaa rabay inaa fidna abuur waana abuuray ninkaas qofkaas adeer alxamdulilah astaqfirullah. Maxaa yeele waxaaba yeeli karaa iridda inaa fariisto dabacasar meeshaas asaga musqul uguma dhex taalla adeer, hotel uguma dhex yaalla adeer, masaajid uguma dhex yaalla adeer, cusbitaal uguma dhex yaalla adeer. Dabacasar meeshaas afkiisa la dhex fadhiya watak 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 markii asaga soo dhamay ninki iridda soo fur oo soo baxaa la dhahaa adeer waa soo bixi lahaa adeer. Markii soo baxana waa la qaban karay waa la xiri karay ayadoo bilaa wareer ee adeer. Laakiin inaad derbiga lagu dumi oo lagu jijibi oo maxay ahayd albaabka lagu soo jibi oo waxaas dhan lagu sameeyo fidni wada oo reer soomaaliland oo soomaalilandna aan matalayn inaa ka dambeeya adeer oo fidnada dabacasar asaga wada inaa abuuro rabay mid la mid ah isagana abuuraya ade alxamdulilah ninkaasaa waday adeer. Cabdiyare ani maa inti bejkeyga isoo gashaa igu caayinaysa adeer alxamdulilah. Maskiin baa tahay oo daciifa aad daciifa oo aniga hooyadaa ma caaynaa maxaa yeele hooyada adiga waa kaa sharaf badan noocaas adigoo ah naas kusoo siisiya huwaaya huwaaya kuusoo qaaday waa kusoo korisa alxamdulilah. Haddii ayada nooshahayna ilaahay cizi ha ku noole haddii dhimatayna jannada allah ka waraabi noocaaga camal uma caaynaa hooyadaadi hooyo soomaaliyeed wallaahi noocaaga camal uma caaynaana adiga maxaa yeele noocaas adigoo saas doqono oo nacase oo bacaae yaa kusoo korisaa naas kusiisa dambar xalaal ee kusoo siisay adiga ha iga sugin inaa aniga ayada caaya adeer. Laakiin adiga soomaa qasiis baa tahay adiga adeer alxamdulilah faracna maliid alxamdulilah. Marka waa ku salaamay adeer isaga jir iska caale. Marka adeer fitnoola kale oo reer soomaaliland oo soomaalilandaradana matalin oo rabayba inaa soomaalilandarada caay usoo jiida dowladda soomaaliland xukuumadda soomaaliland madaxda soomaaliland saraakiisha soomaaliland ha baaraan arintaas ninka sameeyey oo sida qaab darada usoo qabtay in maxay ahayd maxkamad lasoo taaga isaga laftigiisa. Maxaa yeele waxaa ku xadgudbay shuruucyada soomaalilandna ku xadgudbay shuruucyada soomaaliland iyo qaabka wax loo soo qabta iyo habka ayada wax u habeynaysa yaa ku xadgudbay in qofkaas laftigiisa ninkaas hadda ka hor asagoo nin soo qabanayo wadaad eh yaa gurigiisa ugu tagay ninka dabacasar soo qabtay xabadaa ku riday xilli damba ahayd naaga iyo ciyaal iyo dad xanuunsana jooga waa xasuustaa wadaadaa soo qabanayo wadaadka hadda ka hor la dhahay hargeysa banaankeeda ciyaal ku tababaray gurigiisa markaa asaga kasoo qabanaya ahayd xabadaa ooda kaga qaaday dhagagagaga islaam waayeel jiranaa joogtay caruuraa joogeen wixii dhana kale markii la wareystay saxaafadda laga wareystaa waxaa yidhi annaga wax xanuunsan maxaa naga galay hawshanadii baanu qabsanaynay ninkii dhahay waay ninka soo qabtay waana ninka lagu tilmaamo afhayeenka booliiska mar walba ayaga dhahaan taliyaha booliiska ayaga dhahaan waay ninkaas fidna wada waay fidna wada reer soomaaliland ayaga garanaynin waaye adeer alxamdulilah astaqfirullah. Ninka kale oo cabdimaalik muuse coldoon la dhahayna fidna wada kale waaye isagana maxaa yeele ninka dabacasar asaga og yahaya ka hadalsiinaya adeer yaa 5 days ka hadalsiinaya maalinta ugu dambeysa hataa xamar le maxaa ugu wadan waaye adeer maxaa uga tagay adeer. Marka adeer ilaahay ha laga cabsada fidnada idinka waxa idinka karinaysaan fidnada idinka karinaysaan oo qabaa'ilada walaalaha isu wadaan adeer abtii aysina laisu yahay adeer ma reexaan iyo isaaq waa isdhaldhaleen hawiye idaarood waa isdhaldhaleen dir idaarood waa isdhaldhaleen adeer maanta wiil kasta oo dhinta reer walba oo soomaali ka mid aha ka dhintay adeer alxamdulilah astaqfirullah. Reer walba oo soomaali ah yaa abtirkiisa ka dhex dhintay adeer alxamdulilah been yaa laisu sheegin adeer wiilashaanadahana loo badbaadiyay generationkana loo badbaadiyay quluubtoodahana loo badbaadiyay waa wasakhaynaysaan adeer dir daarood isaaq hawiye kan kan yaa ku wasakhaynaysaan. Let them educate themselves u ogolaada inaa nafsadooda wax kala bartaan qabiila u ogolaateen inaa bartaan qabiila ku nooleyseen inaa bartaan ayaga dhana qabiila ku wara waa beertan hala waraabi maqli jirti geedkan hala waraabi qabiila ku waraabiseen ubax kala ma bixinayaan qurun ubax qurun oo qabiilka buuxa baraabina ayaa bixinayaan adeer. Let them educate themselves let them be the kings of tomorrow u ogolaada inaa boqorada beri noqdaan
u ogolaada inaa hogaamiyayaasha berri ay noqdaan adeer dhallinyaro yar yar oo generation ah oo 20 years 22 years 23 years yaa waxaa soo galaayaan life soo galaayaan ayagoo qabiilo rabaan inaa isku dirdiraan adeer alxamdulilah astaghfirullah ilaahay ha laga cabsado wixii kaftan ah oo waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed adduunka dhana kaftama adeer waa lagu kaftamaa adeer maxaa yeele everyone he likes his region gobolkiisa waa jecel yahay waa ku faanaa adeer alxamdulilah astaghfirullah sida hadda sportskaba adigoo gobol hebel ka soo jeeda gobol kala ku dhalatay gobolka adig ku dhalatay la taageeraysa adeer alxamdulilah marka adeer ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha laga cabsado waxa kaftanka iyo waxa fidnada ah noo kala baxsanaan ha la kala saaro waxa fidnada abuuraay fidna abuur ma wanaagsana fidna in la abuuro ma wanaagsana waxaan rabtaan idinka qabiilada rabtaan inaad qoorta isu gelisaan daba casar qabiil maaha daba casar qabiil ma aha mana waalna daba casar style asaga u gaar aha wata adeer waxaa caaya muslimka caaya al-ictisaama caayna al-shabaaba caayna xataa qolo asaga caayrini male kuwaan oo ahlu sunna caayna wax asaga dhaafo male diinta xaggeeda markii la dhaha dhinacaas waa caayna soomaali markii la dhaha koonfur bari galbeed waqooyi raxweyn eelaay kan daraad waadkii asaga dhaha gorodee hooyadin wasa berri haddii asaga taga baydhaba haddana maxaa la dhaha marka oo raxweynta qabsadaan eelaydi baa qabsatay eelay ma raxa waa taqaana waxa laydinku samayn kara ma haddana dhahaysa idinka colu joogle ma ahaanaysa naadeer alxamdulilah astaghfirul runta inaa laysu sheegaa fiican adeer ninka colka keena ha la qabta adeer reer somalilandna ninka culdoon la dhahaa iska qabtaa reer daaro dadkan sheegana ayagana ninkan col u jooga oo col abuurka ah iska qabtaa idinkana col u joog ha noqonina adeer alxamdulilah astaghfirul ninka daba casar la dhaha col abuur waaye adeer ummadaa rabaa inaa isku dila ummadaa rabaa inaa idinku dira ummadaa rabaa inaa magaciina meel xun ka gey ummadaa rabaa mansabka idinka leedihiin inaad tuso ummadaa rabaa inaa waxaas dhan inaa idin tusaan rabaa image qaldana rabaa inaa idinka bixiya adeer idinkama maarma aniga dad aniga aad u jeclahatiin adeer dad aniga jiirkaygo kalaatiin adeer waa idinka dhaxdhashay waa idinku soo kore maxay ahaday saaxiib kale malihi friend kale malihi dadka aniga wax la soo bartay iskuulka aniga kasoo baxay dugsiga aniga kasoo baxay dadka asaga ninkan ka dhashaa ka dhaya yaa ahaayeen adeer alxamdulilah astaghfirullah dadka ninkan ka dhashaa ahay maanta hal qof oo idinka idin ka mid soomaalida kale ii lamid maaha adeer alxamdulilah astaghfirullah haddaaba laygu xantaa dadka waxaa ii malayaan inaa aniga ma reexanahay adeer waa laygu kii xantaa maxaa yeele aada idiin jeclahayani maxaa yeele waa idinku soo dhex kore waa idinku soo dhex dhashay maanta laygama kiin ahay adeer maxaa yeele maanta markii aniga dad idinka idinka dhex joogo idinka camal markii aniga dhex joogo aada u dhiiranahay adeer ummaddan kale markii laga reebo adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin haddana maxay ahaydee weligay idinkuma arkin idinkoo qof oo daalum e oo fidna wada e oo fidna le abuura idinkoo taageera idinma arki jirin adeer idinkoo inta xirxirtaan container ku xira idin arki jiray adeer alxamdulilah astaghfirullah what is going on now maxaa socda waxa socda maxaa tahay marka adeer imaan now marka ma wiilal badan oo aniga kasa oo walaalehe oo dhiiggeyga oo asxaabteyda oo saaxiibadee maa daba casar dartiis u weyn rabaani adeer daba casaraa ka maarma kuwaas kama maarma adeer ninka saliseytuunka iyo futada sii loo foorarinaa sheekeynaa ka sheekeynaa oo haddana nala dhihi kara wadaadkiini dhan ugu weynaa noocaasi nala dhihi kara kaasaa ka maarma adeer inta aniga wiil kale oo generation oo qurux badanoo hadda jaamacad dhigana aniga ka maarmi lahaa adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer runta ha laysu sheega adeer runta inaa laysu sheegaa fiican daba casar waxba yaa nagu oorkacsanin adeer maxamed uraay maxamed deeq ibnu quraysh uraay jareer baa tahay I'm proud to be jareer brother alxamdulilah ilaahay iga dhigaa mahadle marka adeer ilaahay ha laga cabsado maxamed deeq waxa adiga jareerta adiga sharaf dhaartay maanta inta ma noogu sheegi kartaa waxa adiga dheer tahay adiga oo dadka jareerta adiga dheer tahay ma sheegi kartaa adi geedka adiga hadda sheegaya oo qabiilka la cabsiyaa tahay adi qabiila lagugu koriyo marka waxa kaasoo uraayaa qabiil ee adeer marka qabiilkaas inta adiga ku jirta adigaa loser adeer alxamdulilah marka adeer faadumo cabdi waa ka maarma intii wiilal kale oo asaga ka sharaf badan oo ka waaweyn oo ka cilmi badan oo ka waxgalsan intii asaga dartiis u weyn laheen asagaa ka maarmayna adeer alxamdulilah astaghfirullah faadumo runta inaa laysu sheegaa fiican wiilal asaga ka sharaf badana ku weynayna oo fidno wadin oo qofna caynayn oo daarood caynayn oo hawiye caynayn oo mareexaan caynayn oo wax kale caynayn kaasa joog kaasa loo joogo oo wadaad oo wax laga faa'idaa adeer oo diin iyo maadiba laga faa'idaa jooga adeer alxamdulilah astaghfirullah kaasaa ka maarmayna haddii qof laga maarma haddii qof laga maarma kana ka maarmayna adeer haddii kale aa u hiilina waa waala yahaydii annaga ku qorqorni aa ooga dhabeen dhakab ha la xira adeer alxamdulilah astaghfirullah ha la xira meel ha lagu xira adeer alxamdulilah
يا فدنا نوغو كعين محايل انا وكو شيغ قبيل كو حانو يحي لا تي عز عمل سيدي غالدي او كافرين تو عابودي جرتين جرين يا انا غرو عابودينا ادير الحمد لله استغفر الله marka qabiil ina la caayo fidna soomaali ka abuuraysa adeer marka nin muwaalin walba u soo fadhiyo ina qabiil caayo how many marrihan as around the world meeqa marrihan around the world joog wali marrihan caayna qabiil maaragtaadi oo inta soo fariista qabiil caayna maaragtaadi what is going on with this guy nin kan maxaa ku dhacay marka adeer alxamdulillah astaghfirullah runta ina lisu sheegaa fiican adeer waxaa la rabaa qofka dhas dhaskaaga hadii asaga bedela asaga la bedela adeer marka qofkan asaga ka maaragna adeer karakterkiisa ka maaragna adeer karakterada kala wanaagsan karakterada kala wanaagsan badbaadinayna adeer alxamdulillah astaghfirullah marka mar horaba ku dhajinay number plate la dhahaa waa waalay asaga li uga dhabayn qatiinad aku xir hadda noo dhow yahay reci w halodir riyaabud waa ka baxaan wiilkaasa noo soo qabtaan qolha noogu xiraan waa la biila adeer alxamdulillah astaghfirullah inta noloshiisa ka dhiman asaga iyo ciyaalkiisaba waa la biila inta asaga fidna kala kicin lahaa adeer alxamdulillah انت اسقف في ذكرك لك علها انت اسقف في ذكرك لك علها انا هيسرينا ادير ما هي الوريغي اني ددك اني ددك وانا كان وا وا كو شيغا ادير اني وها هيتي سمثين ددك انت اسا كو دحنولا ادير اني وريغي ايغو فيدنا تاغيرا ماركي وريغي ايغو قف فيد نوله غرب سينا ماركي ادير قف رب ان امه مرح اسو غلي ايغو فيد او بالك سينا ماركي ادير اني وها بيغا ما غلي ري سومالي لاند وها ايغو كو دمان ما هي الاقوم بو ملي يعني inta aniga media ka arkay bas ay ku filan aqoon kale aniga u leeyahay male character kooda kama sheekey kar laakiin waxa aaminsanahay in dad islaam ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan inay yihiin ayagana waxa ku dhax jira fidna wada kale oo ninka la dhaha in dabaca sar amal yaa dir kaasna ninka ayaga hadda taliye ahaan u heystaan waa oo dabaca sar qaabkaas u soo qabti maxay la qaabka qurux badan u soo qaban kari oo fidna abuureen oo anaga hata saan nooga oohin lehayn adeer hadda maanta daba casar hadii la xir firi daba casar ka anaga saan waa ka nuglaan lahaa adeer hadii qaabkaas loo qaban lahayn adeer qaabkaas hadii loo qabanin dhibka intaa waa ka nuglaan lahaa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka sheekada yaa la mareexaameyn sheekada yaa la isaaqeyn sheekada koofur iyo waqooyi ha loo joogta sheekada sheeka koofur iyo waqooyi ha joogta wiilkan wiil soomaaliyeed waa hadii soomaaliland ku xiran yahay dowladda soomaaliya u gudbin dowladda soomaaliya ha la xaashi dadkaas ha ka soo furfurtaan haddii xataa la qabiilayna oo qaab qabiil laga dhiga ayadoo dagaal iyo waxun ahayn qabiilka ugu dhow oo hadda ugu dhow waa reer Puntland joogaan ha baxaan ha tagaan si raganimo si oo ehelnimo si qaraabanimo si oo Soomaalinimo ha looga soo furfuro hana laga soo wada adeer laakiin faraha laga qaad yaa laga dhigay faraha laga qaad waa laga soo dhigay ilaa Minneapolis laga soo dhigay adeer ilaa Minneapolis hal tala oo asaga u baahna yaa la siin waa hal life oo in la tuso asaga u baahnaa la tusi waa waxa la tusi laha markii asaga isaaq dhan caaynaay hadii kismaaya aadayaan hal la tuso markii asaga abdi madooba caaynaay ahmed madooba asaga caaynaay meel walba asaga aadi rabaa hal la tuso xataa muqdisho hadii asaga rabaa inaa aad markii asaga farmaajo caaynaay hal la tuso ii khayr ii hawiyo futa madoobo inta asaga ku hay hal la tuso qofka waxa fiican ina adiga qabata adiga ila adiga qabata adiga sii deynin haddii kale hadda koor waa idii sheegay cantaleel bahasha la dhahaa ninka garanaa oo markii kaluuqa la dabanaa la gelinaa maqaalinta la gelinaa cantaleel naareed waa ninka cantaleel codeed coleed waa col ninka kiciye waa cosh colka kuusoo jiidaade colaa soo qaada waa soo jiidaa adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan lisu sheegaa fiican adeer cantaleel codeed coleed waa ninka wax wanaag iyo sharaf oo asaga dad hadda u soo jiidan geesi soomaaliyeed wey soomaali shanta soomaali baan aaminsanahay waxaas dhan dadka wixii naceeb yihiin inaa ku dhex sheegaa rabaa bis waa barbogaraynaya adeer shanta soomaali ninka sheega cabdimaalik muuse cooldoon ahaa adeer daarood naceeb maa loo xiray daarood naceeb maa loo xiraya adeer nimcaan hilaac daarood naceeb maa loo burbursanaya adeer maya dadkaas hal natiijo ayaga leeyihiina jira qalad iyo saax wixii ayaga yihiinba soomaaliya wax la lahay ma soo galaan adeer soomaali wax la dhahay dhan ma soo galaan adeer ninkii soomaali ku soo qaadan sharcigoodaba ku qoreen inaa xabsi la geliyo adeer adeer ilaaha laga cabsado marka waxa yaala siyaasadeenin adeer waxa yaala siyaasadeenin fidna wadayaash mid kan joog hadda muqdisho joogan hal xir cabdi maalik muuse cooldoon la dhahaa soomaali landerkiisana ha loo diido ha xirtaan ha dilaan wixii rabaan ha ku sameeyaan adeer alxamdulillah maxay la fidna wada waa isaga laftigiisa
inta u orod inta ka dhac inta tag inta ka dhac inta marka asaga leeyahay waxa la ii dhiibay lacago oo beenta asaga sheegay fiiraday marka leeyahay asaga dad aniga u gurmanaya bahalku wada maamulo ka jir Soomaaliland xukuumada ka jirta adeer hatta waxa ka jirta wasaarad oo masiibada iyo gargaarka iyo masiibooyinka ka jira adeer hatta kuwaas inta asaga mara waxa asaga wada ma u gudbin waay hatta koonfur u gudbin karaan hadii ay rabaan adeer culuma joogta adeer oo hooshaas qaban karta hadii asaga noqday nin oo connection ah oo wixii soo aruurina oo isu keena marka asaga isu keena adeer hatta ma gudbin waay adeer ma gudbin waay culuma Soomaaliland dhara asaga ka cilmi badan diini iyo maadiyaba joog hatta inta u gudbi ma dhihi waay waxa ugu talagalnay masiibadii oo zooba ka dhacday si sharaf oo Soomaaliland dhirnimo u gudbiya ma dhihi waay adeer marka asaga inta kaligiis boorso ku shubana asaga dhaqaaqa baxa asaga ka daga adeer qofka danta asaga iska leeyahay waa garan karnaa anaga adeer alxamdulillaah astaghfirullah reer Puntland markii soo gudbinayeen arrinta masiibadii ka dhacday Jubaland baashi zooba ka dhacday si Puntland nima ku soo wareejiyeen adeer Kenya markii laga soo gudbinaa culumada idinka aragteena Kenya adeer Soomaaliland laga soo gudbinaa Cabdi Malik Muuse Uldoona keenay aqli miya waxaas ma aniga baraysaa adeer aw Soomaaliland dhar kale oo nasab ima jooga miya meesha adeer waxaas aan ii sheegaysaa Uldoonka lagu sheegaa sida asaga magaciisa Uldoon u yahay adeer fidna wada way fidna wada adeer alxamdulillaah astaghfir dabaca sarmaanta dibka ku dhacayna asaa masuulke masuuliyadda koowaad asaga qaada hadda xalay mar asaga life ku jiri asaga dabaca sar arintiis ka hadla ool wixii calooshiisa ku jira sheegay adeer wixii asaga calooshiisa ku jira dhana sheegay intii asaga rabeen intaas ahayd adeer waxa yiri hataaniga markaan iyo Soomaaliland joogay xarig baan ka cabsanahay dad baa jooga aniga iga raadinay case igu raadinay Cabdiraxmaan Haaji ka hor maxaa u sheegay waxa asadii daba asar ka hor maxaa u dhihi way warkaas adii maxaa u sheegay way fidna wada umada inaa iska hor keena rabo way adii fidna wada inaa umada iska hor keena rabo way adii runta inaa la isu sheegaa fiican qofna aniga ima xiga adii Soomaaliya ay xigta adii kan Soomaaliland dar ka soo bilaaw ilaa raas kambooni raas caseera ay xigaan adii walaalahay way kulli adii alxamdulillaah Uldoon Uldoon way adeer qabiilna looma nisbeynaya adeer ninka la dhaha daba casar Uldoon way isaga laftigiis Ul Abuur way isaga laftigiis qabiil looma fidne qabiil looma nisbeynaya adeer midka daba casar albaabka ku soo jibiyo oo qaadarada u qabanaya isagana Uldoon kale way adeer oo fidna wade oo Soomaaliland image qaldan ka bixinaya way adeer alxamdulillaah astaghfirullah faaduma maaha kuma gafaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah runta marata Cabdi Malik Muuse Uldoon ninka daba casar dhibkan dhan u keenay number 1 maanta hadiiba aniga qof dhiig inta igu kara aniga ka qaniina aniga ka cad goosana Cabdi Malik Muuse Uldoon shir qool ninkaas Cabdi Malik Muuse Uldoon shir qool rasmi ah dhigay danihiisana ku fushaday adeer alxamdulillaah dhibka asaga iyo ciilka asaga Soomaaliland u qabaan u maray adeer alxamdulillaah waana kaga si sacrifice ka dhigtay adeer sacrifice ka dhigtay adeer alxamdulillaah astaghfirullah wakaan xalay wixii asaga burqanayo waa arkayseen laakiin idinka markii Soomaaliland la caaynay oo la dhahay gumeysiya ka jir ka laga jir ninka dhahay leey ku raaxaysanaysan ma ogi deep inside kiisa waxa asaga u dhahay maba ogtiin idinka maba ogiidin ba adeer koofur jaceel iyo Soomaali jaceel kama aha adeer alxamdulillaah astaghfirul waa wadani wadani hadduu yahay wadani dadka isku ma diray adeer wadani adeer Soomaaliya Soomaali dhan waa wada wadani mid walbana meesha asaga ka tirsan yahay itiqaadsan yahay la jooga hadii qaldan yihiin sidii ayaga loo sixilaaya u saxay laakiin uma kala uma soo mara adiga arwakaasi adiga Puntland u mar Jubaland adaa wax arkaa marka adiga nin Puntland ka soo jeed Jubaland ha u tagay ha u ka ha u soo mara culada asaga u qaba wallahi Jubaland inta soo qabata u keenaysa Puntland adiga alxamdulillaah astaghfirullah ruta ina la soo sheegaa fiican adiga laakiin waxa ka faa'iideysanaya naciibkan xunka oo anaga la kala dhaxgalay adiga koofur iyo qoyadiina Cabdi Malik Muuse Uldoon inta ka faa'iideysanaa intaas waa magaca asaga yeeshay wax asaga kala ku yeeshay malee adeer naciibkan markii soo saaray inaa Soomaaliland naciib yahay bisa magac yeesh magacaasna yaasi anaga siin adeer maxaa u siin maxaa yeelay waxa naciib yahay Soomaaliland adeer runta inaa la isu sheegaa fiican adeer waxa u shir qooli Faaduma Cabdiraxmaan Haaji waxa u shir qooli maalintii asaga mataarka ka soo degay ilaa maalintii ugu dambeysa ka hadal siinaya adeer hatta ala masarkii maalkii ninka lahay Muuse Biixi yaa leel maamay adeer wax kale iska dhaafay meel kasta istaaji meel kasta gee maxaa u sameeyay waa inaa hatta maamulka Soomaaliland u geey dhaha ninkan daba casara la yiraahdaa ninki idinka taqaaneen waa nin afkiisa iska furfuran waa nin calooshiisa iska nadiifa waa nin ehelu cibaado ah waa inta asaga anaga hadda noo sheega maxaa Soomaaliland ugu sheegi waa adeer wasaaradda dalxiiska maxaa ugu sheegi waa adeer
maxaa uga codsan waayay dad amnigiisa sugan rabnaa ninkaa meel kalaa ka yimid maxaa intaasna hataa u gaarsiin waayay nin somalilander waaye adeer marka isaga maqaayad waryaawaryaa ee cambuulo ka siina maxaa somalilan farta uga saari waaye adeer maxaa somalilan haddii isaga somalilan sharafteeda ka naxaa haddii isaga ka naxaa sharafta daba casar ka naxaa haddii nafsada daba casar isaga ka naxaa maxaa somalilan cuqaasheeda iyo waayeelkeeda iyo dadkeeda iyo wasaaradaheeda ugu geyn waay ninkaa visitor ahaa ninkaa visitor waay dad badana waa soo caay jiray ninkaan somalilan keli kuma ekeen isaaq keli kuma ekeen waxaa ku ekaa soomaalida caan jiri daaroodka caan jiri hawiyaha caan jiri qof walba caan jiri si khaasa idinma caan jirin wax oo personal ataaga idinka idinku haya male haddii isaga dowladda u geyn lahaa wallaahi inta rag la siyaa la dhihi lahaa orodoo halkaa doonta mar waxaad rabtana ku hadal maxaa yeele man sharafa nafsahu fahuwa shariif haddii adiga issharafto oo adiga isxurmayso oo xushmadeeda adiga isa siisa waa lagu xushmaynayaa adeer marka cabdimaalik muuse culdoon asagaaba waxaaba iska soo qaaday inaa yahay nin somalilan sida qofki isaga rabana ku hayn kara qofki isaga rabana ka ceyrin kara adeer no way cabdimaalik muuse culdoon buu marti u ahaa huda heel cabdimaalik muuse culdoon yaa waay waa wan shacab e waay adeer aniga maa maanta hadda soomaaliya maa ku hayn karaa nin yahuud e maa ku hayn karaa adeer inta aniga tag ninka aniga raba maan ku hayn karaa soomaaliya inta aniga geeya adeer ma dhihi karaa ninkan wixii isaga raba sameyna maxaa yidhi anaa soomaali e maa dhihi karaa adeer no way aniga nin shacaba ahay adeer dowladdan anay ii talisa adeer iyo ninkii kaloo imaadaba dowladda u talisa mar meeshaas ka jira adeer inaa u hoggaansamo waaye marka aniga sharciga meesha yaal aniga qofna iima noqon kara visitor aniga keligeya dalkayga soo visitor garay adeer qofka aniga keli isoo booqda anaa aqaana qaabka aniga u dhaqa qaabka aniga u dhaqana anaa aqaan ninka la dhaha daba casar somalilana soo booqday adeer caruurtiisa ku nooleed oo ammaankooda la sugay caruurtiisa ku nooleed sharafkooda iyo cisigooda la sugay meeshaa joogeed yaa ku xadgudbay adeer weli aabihiina saan dhahay oo daarood ee daarood iyo daarood ka dhalay ma la dhahay adeer ma lagu xadgudbin no way laguma xadgudbin adeer runta inaa laisu sheegaa fiican waryaa nijaasada aabihiina afkiina ka baxaysa idinka u qoolan maa la dhahay ma la xiri adeer lama xirin adeer alxamdulilah astagfirullah nimcaan hilla aabihiisaaba loo xiray waa aragteen adeer xataa looma xirin kuwaan waa arkaysaan adeer waa la sharfay waa la dhowray waa joogeen dadkii caruurtiisaha oo intaasoo sano u hay 27 years wiiltoodo 27 jir e oo meesha yaa joogay meesha adeer yaa joogay oo reer somalilan u hayeen adeer oo la joogay oo sharafkiisa lagu xadgudbi jirin yaa meeshaas joogi jiray adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laisu sheegaa fiican adeer haddii naceeb gaar oo daaroodnimo ayaga qabaan kaasaaba mar horaaba feenan lahaayeen adeer waa faraay garaysan lahayen adeer oven inta gashtaana duban lahaayeen adeer alxamdulilah astaghfirullah ee daba casar nin ka shirquure ninka la dhaha cabdimaalik muuse culdoon waay adeer dan asaga lahaana ku gaaray waana sacrificea ka dhigtay adeer maanta booskii cabdimaalik ku jiri lahaa isagaa galay cabdimaaligna waa baxay muqdishaa fariistay igana qor cabdimaalik ma soo noqon kara adeer hargeysa kuma soo noqona adeer shalay xarig le ahayd bis ooba lasoo sii daaynaya xabsi daa'im waay tookadaan cabdimaalik muuse culdoon haddii isaga somalilan ku noolaan karin dagaalkeeda iyo caaydeeda iyo faraqfaraqdeeda inta iska dhaafa hijiraa ku waajibtay ha isaga taga reerkiisa ka wata caruurtiisa ka wata ha isaga taga dabaca sar kadaalik haddii isaga somalilan ku noolaan karin ha isaga hijirooda ha isaga taga cida u yeerteen male ayaka adeer ma u imaatay wixii ayaga qorteen shuruucda ayaga leeyihiin xataa hadda baadil 99% baadil yahay you must respect the law of that land sharciga ayaga samaysteen haddii dulmi yahay adeer haba u tagin ka leexa ka wareegso ma tagtay dulmiga qabsa qaxwo ku laq adeer ogolow adeer alxamdulilah astaghfirullah dulmiga ayaga samaysteen haddiiba adiga u tagta you can't change because they didn't call you they didn't ask you any advice to change this situation kuma warsanin dadkan situationkan wax lagu bedelaadi adigana uma sheegi kartid adeer muuse biixi 60 jir waay adeer ninkii ka tagay 78 jir waay ninka la dhahay maxaa ahaa siilaanya la dhahay adeer odayaal laclacay oo shaarbaha intaan leegyahay oo jaamacada ka soo baxay oo fajiistayaal ahaa jooga adiga kama aqli badnid adeer alxamdulilah waxa ayaga samaysteen ku dhaqan adeer few deska adiga joogto ciyaalkaaga adiga visit garaysay oo ammaankooda lagu sugaay inta bari adiga meesha joogta excepti garay adeer iska laq adeer qaxwo ku laq ku cab hataa haddii dhib kugu tahay ciyaalkaaga dartood adeer ciyaalkaaga soo booqa dhinacyada ka shushumi la joog waqti la qaada ayaga busy ku garo maxaa u weyna ninka la dhaha daba casar iyo ciyaalkooda waqti qaadana oo xataa life ku jira xataa maxaa u weyna adeer maxaana loo tusi waay waay cabdimaalik muuse culdoon lebes waay who the hell is he cabdimaalik muuse culdoon yaa ahaa isaga adeer
ninka u qabilsan ma aha wasiirka oo wasaaradda oo dalxiiska ninka u qabilsan ma aha oo dadka asaga dhaweeyaa adeer alxamdulillah astaghfirullah runta ilaa la isu sheegaa la rabaa adeer daba casar ninka shirquulay ninka la dhahaa waa cabdimaalik muuse culdoon ninka albaabka soo jebinaya ee cabdimaalik muuse culdoonna waa iska warqabaan adeer runta inaa la isu sheegaa fiican adeer marka war badan waxba ma taraaya adeer warkan yaa la qabiilayni reer somaliland daarood uma socdaan reer somaliland ma reexaan uma socdaan reer somaliland jafti ayaga kala bixeen nimcaan hillaac oo reer somaliland eh lee dabcasarna kala bixiyen adeer sharcigoodaa dhigaa adeer ninka ayaga ku xadgudba inaa alambaqa geeyaan adeer dhakab ayaga ku siiyaan adeer jeel dhab lagu siiya adeer sharcigoodaa dhigaa adeer waana geliyeen adeer kowna ma aha dabcasarna laguma bilaabin maanta haddii dabcasar lagu bilaabo waxaad rabtaana ku sheegi kartiin adeer dad badanaa la xirxiri wadaadaa la xiri somalilandare dhakab shab waa la geliyay carle waxle idinka ku xadgudub ninka soomaali ku xadgudub dhakab somalilan ku xadgudub dhakab waxa ilaa iyo hadda ayaga u taagan yihiin adeer boqoradda waa ku aqaan dadka been ha u sheegin dadka orma ayaa tahay what the hell is going on nacas inaa nin tahay inaa gabar tahayba horta ma kala garanaya alxamdulilah oromada dadkaaga kasoo dhacsa alxamdulilah astaghfirullah afkaygana international ii yahay oromiya adigaba nacalada idinku taallay alxamdulilah oroma dadkaaga kasoo dhacsaba oromaa tihi anigaa ku aqaani kan waaye asagana kaasna oromaa khafiif ku ridi qof walba qofaa khafiif ku ridi qaar dabcasaraa khafiif ku ridi qaar culdoonaa khafiif ku ridi qaar oromaada adeer kulligiin dad idhinta tihin waaba idiin dhadhamaatayba adeer alxamdulilah astaghfirullah adduunku waa hormaray wax asaga tiigsanayaa jira adeer hormar iyo wanaag iyo sharaf iyo ina adduunka la tiigsada war qaarna oromaa dhifiid garayn laayihiin qaarna qabiila dhifiid garayn laayihiin qaarna isaaqa dhifiid garayn laayihiin qaar hawiya dhifiid garayn laayihin idinka dhanbu fiiri wax yar waay wax idinka dhifiid garayn laadihiin adeer dhifiid gareeya qabiilka waxaa la dhahay dhifiid gareeya adeer ha laga gudba qabiilkan biid gareeya adeer gudba ka leexda adeer adduunka waxyaaba kala dhifiid garaynaya adeer bese inaa oromaa tahay sheekaalaa tahay hawiyaa tahay habargidiraa tahay mareexaanaa tahay isaaqaad generationka dhan annaga ku faanayn oo annaga rabna adduunkan inaan gaarsiiyaan adduunka lagu hormarana gaarsiinaya intaas ka dhammaan la adeer alxamdulilah astaghfirullah uf baa tihiin adeer alxamdulilah uf baa tihiin adeer waxaasa ka dhammaan la adihiin war ficiina waa tageen adeer waa tageen adduunka waa ka tageen adeer hawada iyo xidigaha rabaan inaad degaan honeymoon kusoo qaataan adeer hanimuuna rabaan inaad kusoo qaataan xidigaha dushooda ayaga degaan adeer idinkana weli qabiilaad moodi laadihiin adeer alxamdulilah astaghfirullah kanaa orome kanaa jiiqe kanaa dhan e kanaa bal just don't look who I am don't look who I am just check what I'm talking is it true or bad wax aan ku hadlaya aniga run miyaa horta mayse been aan ku hadlaa adeer oromaa tihe oromaa tihe oromaa tihe jaajuusaa tihe kanaa tihe waraan ilaahay ka cabsaa ku dhahay adeer qabiilka ka leexa qabiilka ka leexa adeer ilaahay ka cabsa fidnaha kicin laba qof oo walaalo oo isjecel ha isku dirin adeer alxamdulilah laba qof oo isjecel ha isku dirin soomaalinimada ha idinla weynaata adeer barkiina etoobiya lagu googoynaaya barkiina kenya xabsiyada ku dhex ureena ugaalida kariyaan adeer qaara beeraha lagu fashaa nuskiina adduunka kale liibiya googoosanaysa adeer xataa waxaa la ogaaday inaaba qofba ka dambeynin qofka soomaaliga ee adeer maxaa yeele qofkiiba markii soomaaliga dhib la gaarsiiyey yuu yahay yaa ilkaha la soo taagaysaan adeer what is wrong with you guys war yuu yahay maaha soomaalinimada qofka ku cabira qofkaa nin soomaali e waa marka boyntiga aniga ku jira ninka dabacasare wa dabacasar wiil soomaaliyeed waay adeer wiil qabiil maaha reer somalilan waxaa idinka codsanaynaa walaalkeena reer koonfureed inaad noo soo siidaysaan waxaa idinka raalli garaynaynaa wax walba oo idinka u idin dhahay adeer waa idinka raalli garaynaynaa wasaqdaas afkaas dadka dhahaayana reer somalilanba waa ka buuxdaa waa nacaayaan faqashaana dhahdaan qadaad weynana dhahdaan qadaad weyn iyo faqash haddii laisugu qabanaa ilaa garbaharaya la jooga ilaa meel walbaa la jooga waa laydin qaban lahaa adeer maya waxaa ka soo qaadnay adeer waxyaabaha lagu kaftamaa ka soo qaadnay idinkana ka soo qaada adeer muuse biixi hooyadiisaa caay hooyada muuse biixi haddii la caay hooyooyinka soomaaliyeeda ka mid tahay ninkii caay asaga hooyadiisa caay sharaf iyo ciziyaa leedahay caay ma mudno hooyadiisa nin walba oo hooyadiis la caay maxaa hooyadiis loo caay haddii loo xira reer somalilan dhanba filinka boy camal banaa dadba kma soo haraayo kulli waa la wada xira maxaa yeele reer somalilan le wax ka aflagaada badan wax ka caay i gaw iga dhow badan ma jira adeer marka qof caay tami ani reer somalilan inaaba caadi ka yahaa aaminsanaa adeer alxamdulilah astaghfirullah
نين سومالي لانجو ري سومالي لانا عاي وحو حرا أنا مبا آمين سرين هذه وحكلا وحو حرا ينلي آمين سراموغي مركا دير إلهي هلا قعب سلا خوشي هلا قبيلين دكينا مريحانكا أو ولا لهي مريحانكا ما تقبيلة قبيل أحانا أفكيغا ويدين سومارا ولا لهي عن جعلها تي إلهي سومالي دادتك وصر ري الله إذن كرد محايل وايدين لدشاني وايدين كود حقور وايدين كود حقور وايدين كود حدش وايدين كود حوح برتي وحول بدوكس قرآن هذا كبرتي دين هذا كأكبرتي ما هذا هذا كأكبرتي ده أنا أتوجع لها ياتين هذه الحمد لله استغفر الله يا الله مريحان مين دبع عصرنا يا الله قصو قادين إيمج كمريحان ليه هي هذه ما أها إيمج كمريحان ليه هي دبع عصر مريحان فدنا لقفنا كم التغيير دبع عصر جبهة جونية كليجي دولواي الحمد لله استغفر الله كليجي دولواي وحبايا نغسوغا غبارين وحبايا دمنا يبالكي لغو ييرين لكن ولي فقتلكي كما جانا تغال الله ويل كان نغوان انصر أخاكا لير ولالكا اوهيل هدي أساقا دالمي هي هدي لغا دولميا هدي لغا دولميين دولمي جيسان انصر دعين دادكي أساقا دولميين آحال مرين آدير حال مرين تودي آسين آدير الحمد لله استغفر الله أياغا نان دخنا ويل كان نغنا قبسن آدير الحمد لله استغفر الله رنتا إلى لسوشي غافيا مركا إلهي هلغا عبسل دبع عصر marka mimarigiisa la soo akhriina wax wanaagsan laga ma soo akhri marka kilibiyadiisa lagu tusa wax wanaagsan laga ma tuso marka walaalayaalo daba asar yaa la qabiileen qabiil dan image kiisa yaa laga dhigin image ka daba asar wa alaykum assalam walaashay saara calimata ana ku salaama walaashay macan marka image ka marreexaan leeyahay hada marreexaan waa gudubtay daarooda ba laga dhigaayaa adeer bariya baha adeer buntulaan hadii tagana waa la xiraa idinka hada beena u maleeyneysaan adeer wir buntulan hataga asago re buntulan laga reebay arkaysan hadana waa la xiray allah maxaa dheesan hadana maxaa buntulan bitaa rooda jooge buntulan hadii ka taga gal mudug taga hadana waa la xiray adeer hadana maxaa dheesan maalinna daarood ma noqonaysa maalinna balki in marreexaan maalin daarood maalin marreexaan ma la noqona no maalinna daarood ma noqon kartaa maalinna marreexaan ma noqon kartaa marka ina ahaataana idin fiican community jira bulsho jirta قبيل جرى إنا أهاتنا إدين في عنادير الحمد لله حقيقة وما أنت بنت لنا دي تقوى الحرة لبع على اسمه ورسانة يستعز عدير ما حايا لوحة أساقة كتن لغاية والو أغا عدير ما جرتين وحة أساقة كتن لغاية والو أغا عدير بهم حالي سوق شيئا ما جرتين يا وي مركة دارود ما هميا مركة ما جرتين حران مريحان محاو يري دونتان حدنا مريحان كلمة لسو استاقي دونتان ما حايا لساك دارود الله تاغنتين دارود الله تاغنتين عدير بري محل سو استاغيسا مريحان محل سو استاغيسا مارك مارك it is not good to be one day this one day this one day this one day that وحافي عن انا اديق خلقف اها تادير اها مريحان لمدادا تانو ولال كان مريحان لمدا اوو هيلي ددك اسغا دمبيغا كاسو غلينا كدق وحبيا لسكو سو افتو دوبانين ادير شيكدا سو كلا داعون على سو واكون عياني ادير الحمد لله استغفر يا هراب ايه يا هراب ايه سي اسغا اولي نين هراب اي ماركي مدح لغا ديق وا اس بدلا يا خبر قدير هي قال هذا نادير ويز ذا هراب يو كول يستدي او هراب كي ادي يستر وي ريس ادير خير هراب كوم جرم يا ادير هراب قال شري وي ريس كان هذا مدح رئيس الوزراء كوم جرم يا ادير هراب قال شري ادي وي ريس حسن شيخ محمود كوم جرم يا ادير ادير وحافي عن مالين بانت ادي من نقول له داي وان رادا تو داي تو بي وان هل ميل نخو بس اني خبر قدير وحا اهين دم مكه سايدين انت كلا دم بدالومينا اكتي دا كيهين دي ادي مريحان نيكا اهيم بمكه سايد ميش لا استاغ ادي انت كلا دالومينا اكتي دا كيهين دي ادي الحمد لله استغفر الله هدي كلا سوما ني سو قف سوماليه نو سومالي ني مدو استاغ موغي توداي ذس توداي تومورو ذات توداي ذس تومورو ذات وحا سو كلا وحا واي قسيس ني موي وحا وناغسن ما ادي الحمد لله استغفر الله عمر نو خو كرتان هل قف هل قف درتيس ما انت انا دارود من نو كرتان برين مريحان من نو كرتان ادي ina runta lisu sheega fiican adeer runta ina maskaxdaada horta runta ka daadagta ninkan qabiil ka dhashay qabiilkiisa haddii lagu xad gudbo qabiil kale ku xad gudbo war qabaailada sidoo xaaltama jireen oo la soo xaaltama waxba daaro daarood iyo inta iyadoo la soo mareen adeer maxay la daarood isku doon masar hawiye isku doon masar hiraab kale sheega isku doon masar raxween isku doon masar been maxal isugu sheega isku orkacsiga iska dhaafa marka fidnada la abuuro hal la jooji في النظر لا أبورة حلا جوجي أدير شيء كذا كافر إيه وقولي لين وقول ريبا بس آه إذا رفنا باله لسكر ريفي أدير وقولي كافر مركّن إنك باله سكر ريفي كفتن لي ويا أدير إن الله ما حرا
maanta aniga reer waqooyi waa cayna ma ahee dhulka la galaa shalayba waa cayna hadhowna waa cayna adeer waa ugu celcelina hargeysa hadii tagana reer waqooyi cayliyi ma xira reer waqooyi dhulbahantaba waa ku jira adeer aniisaaqa caysa maa lidhaha marka adeer lima dhahay adeer alxamdulilah astakfuru laakiin markii aniga qabiil cafkayga ka soo qabto oo ani reer hebel yahuudaa tihiin gaalaa tihiin aniga dha haddana reer hebel maxaa ka raadina maa ka leexda adeer inaaba dhex tagin waaye adeer alxamdulilah marka adeer ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha laga cabsado abdalla kasib yes oldon tetin k a fiirsanaysa inta kii baaday tetin kgaas ma taqaanaadi customkii daba casar waaye adeer customkii daba casar lay rabay inaad dhaca adeer alxamdulilah waana dhacay daba casar maskiina aha xataa lacag kuma samayn jiri sida aniga hadda facebook oga soo galaya bejkiisa ka soo galin jiri laakiin oldon waxaa ka soo galayaa bej la dhahay oo lacag lagu furanaya adeer oo dollar dollar oga dhaca adeer alxamdulilah marka customkii oo daba casar si asaga ku hela ya janta una ugu dilay adeer habar cadaan iyo habar yeega hal mar ku dilay markaasa habar jecli iyo habar awal iyo habar yoonis ayaa oga soo dhex baxay marka adeer intii habar isaga watayna waa ku kordilay adeer alxamdulilah astakfurul runtu inaa laisu sheegaa fiican tetin kayga fiirsanaysayba danta isaga lahaa intaasa ahayd adeer businessman iga dhe adeer wixii lasoo qabanaa waa lasoo qabanaa adeer yacob bow cabdicasiis babasin yacob yacob welcome yacob marka adeer ilaahay laga cabsada inaa dad ifiirsadaan aniga nacalad uma sayraya adeer inaa aniga hal dollar ku helo boqo waxba lacag kuma helaa adeer mana raba adeer xoog nadiifa ilaahay siiya caafimaada ilaahay ka tuuga aniga ku shaqaysta wax ku samaysan kara adeer alxamdulilah marka adeer tetin kaygaas adiga sheegaysa tetin kaygii rabi inaa isaga ka transfer gareeya ahe waana transfer gareeya adeer waxa fiirsanaya dhanba waxaa ahaayeen kulli xalay lee galeen cabdimaalik fiirsanaa annaga waa arki jirnay cabdimaalik anaaba ka badnaan jiray anigaaba hadda 150 fiirsanaysa cabdimaalik 67 fiirsan jirtay adeer alxamdulilah astaafuru waxa isaga raadinayaba intaasa ahayd adeer salma saciid coldoon iskama daayna magaciisa idinkaaba coldoon ka dhigay ka badela horta coldiid ka dhiga adeer markaasa ninka isbadela waxay idinkaba coldoon ka dhigtay inaad daa leedahay adi coldiid markii idinka ogolaanaynaa yacquub ay soo gali weysay alxamdulilah yaa kaloo lasoo qabanaa dadkan maxaa waaye oo soo gelayna axmed soomaali axmed soomaali welcome soo qabso axmed soomaali soo qabso marka adeer ilaahay laga cabsada fidnada la kicina hala jooji isku orkacsiga hala jooji cabdiraxmaan xaaji daba casar waa lagu xadgudbay isagana waa xadgudbay waxaa ka codsanaynaa marka inta badanaa codsanaynaa cabdinikalaha daba casar isagoo keligiisa ah xadgudbaya adeer shaksi waa inta badanaa ka codsanaynaa reer somaliland ha soo sii daayaan ninkaas bilaa shuruud si wanaagsan wanaagga idinka usoo dhaweyseen hore hal nin yaa idinku magac sheegana soo dhaweyntii magaceeda waxaa qaatay ninkalaha cabdimaalik muuse coldoon idinkana aad ayaa maxay idinkugu tahay magac xumo cabdimaalik muuse coldoon inaad soo dhaweynta wanaagga isaga qaata dharbaaxada iyo jirdilkale somalilander dhan qaataan adeer waxaas isma qabataaalaykum asalaam aya soo dhawo brada barnaamijka ay kuley waa la socotaa inkastoo su-aalo aheen barnaamijka lama socon haddeer iskuulka imaaday iskoolaaba ka imaatee maxaa usoo quraacan weysa anile maxaa iga soo bilawday marka adeer alxamdulilah astakfurul maya maya facebook la iska daawanaya internetaa banaanka ku haysta okay barnaamijka adil igu socodaybes maya maya waxba maya in yaraa kusoo gaaray arrinta daba casar soomaa wax ka hadlaysa in la qabiiley inkaas intaasa ka hadlaya aniga marka wixii tartaana iyo tala wanaag iyo adiga soo jeedinaysa labada dhinacaye welcome soo dhawow may barnaamijka ii sheeg horta mataqaan si fiican oo dawaana markaas insha allah markala soo qabanaya barnaamijka arrinta daba casar qabiil aniga horta barnaamijkeis barnaamij su-aala ma ahee qofka soo qabta sidii aniga dadka talada ugu jeedinaya camala horta ugu jeedin lahaa ma garan marka aniga su-aalo ma ahayn in oo aniga meesha dad weydiiyo oo jawaab aniga idinka sugaayo ma aheen laakiin waxaa waaye arrinta daba casar wax talee adiga ka dhiibanaysa asaga iyo somaliland iyo dadka asaga ka dhasha ma jiraan maya arrinta daba casar horta isheeg waa lagu khaldan yahay xiritaankiisa marka isheeg somaliland waxaa dhahay isheeg ninkaas waa nin miskiina waa nin wadaniya waa nin soomaaliyeed inay saas imtaqan u galaan maahayn inay dilaan maahayn
وإن هذا السود دايان ما في عنا قبيل ما في عنا صومالي ما كل قوة صومالي واحد واحد صومالي واميت صومالي وادت سكوت دين سكوت نقانة وركو حليه إشي كان إن إلى هرت قبيلة ده ما ده حنا جقلي إلى هرت إن برعاتهم تغنى هنو بريو sorry ninka walaalkay ah waa ka go'ay baan shaqo waa ka xumahay qof kale la soo qabana hadii alle yiraahdo ay sayere heshiire usmaan heshiire qof barnaamij kale la socdaa fiican aniga horta barnaamijkayga su'aalo ma aha waxa way aniga tala soo jeedinaya in la qabiileen qabiilka iska dhaafa dadka qabtayna malaa'ige ma assalaamu alaykum السلام مصطفى السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سوده وبرادة السلام دينا ساعة قارت رأي أكون حجرة ما شاء الله أفلو إبر تايم نيو ألا يا عزك ألو سوحا كتالي سامن تقارنا من نمدا سومالنا ودول علينا ما شاء الله حوغا ninka maanta daadeedo kala laatan shan sano jiray waxa la baray naciibka Soomaali waxa arkay calanka Djibouti calanka Ethiopia la wato ba laakiin calanka buluuga xogaas asay ka qabaan meel fog ma jiraan marka arinta dabacsar horta ducada ugu dara Allah oo soo fudeeyo aday waayela waa aday Soomaaliyeed Soomaaliland waxay leeyihiin uqaal odayaal wax garad ugaaso probably culumo laakin waxa mar walba ka baaro badan xukuumadda dawladda Soomaaliga aan marka aan ahaan waxa la gudboon in waqti la siiyay ayaga laga faa'iideen Soomaaliland hadda xiritaanka Soomaalida hadda u kooma ahan cid walba xirtaa jifay deel dhahay xataa way xiraan waxaan waana game la jilaa sida ogtaa kulli adayga xogaa dhundaleelo laakin wixii xamar tag waa la xiraa steelna madax badan oo Soomaaliland xamar tagto daabshiil ayaga leh baasaboorka Soomaaliga xaj ku aadaan marka waxaan jecelahay insha Allah anoo ku dheeraan qulubteena alaha mid qaan nadiif ka dhigo alaha u fududeeyo ayagana de xoogaa has ku xishoodana la yahay boytiga rab waxaan ku daraa insha Allah ya go ahead en boytiga aniga aan ka hadlay waxa waa ma kula tahay maanta reer Soomaaliland inaa qabiil xireen Soomaaliha qabiil waa laga reebi karaa Soomaaliland wuxuu u baahan yahay in loo ifiyo ima fahmin waxa lagu xiray Soomaaliland dabacsan en arintaas ma waxa ka turjumaysa in Soomaaliland ayada xirtay nin daarood walaa qabiil lama dhigi karo sababtoo ah Soomaaliland dad badan bay ku xirta haddana nimcan xilaa inay xiraan rabaan waxa la dhigi karaa Soomaaliland xiritaanka u fududeeyay oo ka fiirsan waayo tusaale ahaan meel ku shaada dabacsar way from the same city from Ohio way dhowr ilaatan sano joogo waxa ay jeclaayeen wax walba sameeyeen walis ala lama xirin afar bari Hargeysa joogana waa aragtay dawaal xil ultimate event halkaas wuxuu ku cadeynaa marka safe labodka iyo mataqaana salfudeedka cid walba xirto marka ani qabiil waa ma dhigi karo laakiin waxa dhigi kara States of America joogta shuruuc lagu akhriyo oo United States of America looga dhaqma ayaa tixgelisa haddaad ku cad gudubto soo xariiq diyaar uma tihid waan in way jirtaa xariiqna way jirtaa ha shuruucda ila akhriyo laakiin Soomaali ya shuruuc akhri way jirtaa laakiin cadaab saar shuruuc loo sheego ma jirin warning adiga warning ka jidka lagu guma siinayo ma aha arbiter yellow ku taagay ma warning waxa lagu gu soo siinaya xafiisyada ay leeyihiin ay adaha amniga marka ninkan in la qabtay oo warning la soo siinayo hatta soo macquul ma walaa sida hadda wax u dhaceen waa arta umalena soo live ku jira lagu soo galay waxaana ka horeysa soo maqaayad ka cunteena in laba askari macnaa qaab aha booneen loo qabtay
marka walaalkayga insha Allah horta adaa ku duceynaya in Allaah yaacizaga aad ba ku taageersana walaalkayga oo maabi dad kale aqadka ku jiro laakiin waxa ku soo gabagabeynaya insha Allah dabac casr in la xornimadiisa dib loogu celiyo madaxda Soomaaliyana dimuqraatiga sheeganayaan iyo dowladnimo in dadka tusiyaan in xor yihiin in wadanka macnaha ee dad badan la leeyihiin insha Allah intaas aftiiminaya waana salaama ya dhamaan salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuh wa aleekum salaam raxmatullaahi wa mahadsantahay aad iyo aad u mahadsantahay waan kaaga mahad celinayaa qaybalka wees aamina kuma hayaa de waa ku soo qaban lahaa gacan soo taag alxamdulillaah astaghfirullah aamina kuma hayo waa ku soo qaban lahaa insha Allah waxaan filaa inaan gacan soo welcome abdi khan welcome soo qabso marka ilaahay ha naga dhiga dadku waxa hello alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ay wala socota barnaamij wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ay barnaamij bala socota si fiican ayo hore uga waxa laga hadlayaa waa arinta Soomaahan miskiinka Ilaahay oo boqorka shanta maaha waxa laga hadlayaa maqaldan tahay mise masaxsan tahay ee waxa laga hadlayaa dadka qabiileynaya oo ka dhigaya in laba qabiil ay haystaan arintaas ma ku saxsan yihiin waa ku qaldan yihiin maxaa waajib ku ahaa dabacatar inuu sameeyo maxaase waajib ku ahaa dowladda Soomaaliland inay sameeyso dowladda Soomaaliland waa dowlad ku dhawaaqday iskeed ictiraaf raadinaysa jamhuuriyadna la baxday ka madax banaan wadanka Soomaaliya wixii ay aragto inay qaldan yihiin ama ay ka soo horjeedaan midnimadeeda iyo tafaraaruqoodana way iska qabanaysaa laakiin ninkaasi waa nin baarkii la dhihi jiray iska maskeen ah oo hadda nin iska hadlo marar badan cid walba hadda wax ka sheega nin hadda loo xiro karo ilama aha waxaasuu naga sheegay iyo saasuu na yiri sababtoo hadalkiisu nin kontrolaya ma ahan ta kale markaa usoo gudbo arrinta la qabiileynayo oo qabiil laga dhigayo ma aaminsani taas maxay yeelay dad badan oo asaga ku heeb ah oo ku cid ah ayaa jooga wadanka Soomaaliland oo ka shaqeysto degan marka ma aaminsani arrin qabiil iyo in la yiraahdo isaaq ayaa ayagoo siyaad barre uga arsanaya ninkaas saasi u qabteen maraxaan ma aaminsani dad badan baa meesha ku nool oo qabiilkaas ah arrin qabiil la xiriirtana laba oran karo horta ninkaasi isagoo jooga United States of America ayuu wuxuu caayay Somaliland Puntland meel walba uu caayay xataa Trump Donald Trump uu caayay horta caayada ninkaasi wuxuu ahaa waa hobby bay u ahayd oo style-kiisa ahayd horta ma garatay waa saas marka waxaa la doonayaa asaga ninka nooc ninka qofka aad qabanaysa waxaa la rabaa inaad ogaato micnihiisa asaga uu leeyahay micnaha uu leeyahayna waxay ahayd dabac casar style-kiisa caay ahayd marka Soomaaliland dadka qabtay dabac casar noocaas qaab darada u qabtay ma aaminsantahay inaysan isagaba waxba dhaamin aniga dowladda Soomaaliland kama hadlayo mana ka hadlayo maxay ahayd shacabka Soomaaliland laakiin dadka loo soo diray ee qaabka xun u qabtay iyaga laftigooda dabac casar waxa uma dhaaman soo laysma dhihi karo waxay u soo jiideen Soomaaliland magac waxa weeyaan haddaad wax qabanayso waxaa loo maraa wadan nidaam ah oo sharci ah ayaa loo maraa maxkamad baa adduunka waxaa ka jirta waraaqada la soo qaada maxkamadda qofkan soo amartay in la soo qabto maahan nin meesha iska mariyay oo iska fadhiyay intuu life ninkan kaarku inuu yiraahdo wariyaha kaariga ariga soo kor waa qalad cad weeye wax ka sara nidaam baa loo maraaya sharci si la mid a midii midda hadda ka dhacday magaalada Muqdisho ka dhacdo kale oo inkastoo mawduucaasi ku saabsanayn labadu wax isma dhaabaan waa si qalad ah ayay ku dhaceen baa la oran karaa labadaba sharcina loo marin maye tan Muqdisho kolle waxbaa lagu adduunay amardiid uu sameeyaa lagu adduunay laakiin nin hotel jiifa oo life sida uga jiro oole albaabkii baa la soo jabinaya oo albaabkiisa la jabinaya annaga de nin amar diiday uma garan karno laakiin anyway pointiga aniga aan rabo waxay tahay in aysan reer Soomaaliland aysan xirin ama aysan ataagin qabiil la yiraahdo daaro
تاسا اني بوينت كان تاغنا وحيت هاي ان مثلا واحد قبيل لي او قبيل كوسافسن مجرو ان اراهنو اما ان بارك دي امنو ان ماشي قبيل كتليو لكن الشخصي ايا قبيل اهان بارك لو سو قبتي ايدو لوغا ارسنيو وخي كو دحاي تاس ما قبي فكر كاس وانا غلط اساس لامنو ان مامل كسومالان لا بحي جمهوريه ايغنا waxaan ugu baaqayna in ay maxalli lehda ay ninkaas xurriyadiisa ay dib u siiyaan oo ninkaas maxalliga miskiinka ilmiisa soo booqanaya ay xurriyadiisa siiyaan taas waa mid aaniga fikradahan aan aaminsanahay laakiin ma qabo in ninkaasi loo qabtay barnaamij ku saabsan qabiil laanahu hadii qabiil loo qabanayo dad asal ka sharaf badan oo maxalliga ka hanti badan oo ka magac dheer oo wax ka waxtar badan ayaa meesha jooga ma la qabto marka arrin qabiil la xiriirto ma aha arrintani ee barnaamijkayga waxa kale oo kamid ahaa in ay tahay arrintan set up uu ka shaqeeyay ninka la dhahay Cabdimaalik Muuse Cooldoor isagoona revenge ah argoosi Soomaaliland kaga argoosanaya doonayayna inuu fariisiyo janta uuna meesha hadda ay fadhiyaan may la qabtaa aragtidaas? Shaksiyan aniga Cabdimaalik ah waxaas ka dambeeyey ma oranayo laakiin waxaan oran karaa oo keli ah arrintani waxay soo dedejinaysaa ama ay maxalala wixii ay caalamku ka aaminsan aan hadda la heli karin ay Soomaalina ay iskala goyi karin ayay soo dejinaysaa maxaa yeelay ninkaanito dabcasar waa nin baarkiliijeysa hadda u fiirisid rabaa inuu waxyaalo badan oo awalba shaki laga qabo inuu kashifo rabay waa anig ra'yigiisaan aaminsanahay maxaa yeelay nin noocaasa intay ugu yimaadeen meeshiisa ay qabteen waxaa marka loogaanayaa meesha sidii la sheegayay in dowlad waxa lagu sheegi karaa aysan meesha ka jirin oo ay yihiin maamul iyo dad gooni oo heshiiyey Cabdimaalik Cooldoor marka u soo laabto ninkaas horta waa nin Soomaalinimada ay ku weyntahay daacad haddii loo hadlo waa nin Soomaalinimada iyo in maxalliga Soomaali ay heshiiso la isku yimaado nin aaminsan weeye nin aaminsan maahan in laba gobol ama hal gobol uu noqon karo dal taas marka la fiirsado Ilaahay baa ugu wuxuu asagu damacsanaa laakiin aniga ma aaminsan Cabdimaalik ninkan shirqool u dhigay taas aniga ma aaminsan maniga lagabana dhici karo waye aad iyo aad baa u mahadsantahay dad badan baa safka ku jira waana kaaga mahadsanayaa adigana saaxiib barnaamijyada horta waan dhageystaa aad iyo aad baan ku taageersanahay barnaamijka aad wadid waan kaaga mahadcelinayaa saas kuwad mar walba noqo nin Soomaali u dhaxeeya oo socialka waxa ku batay dad maxaa leedaa dad gooni u shaqeeya ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdeen mar walba dhexdhexaadnimadaas ayaan kula jeclaalaha alxamdulillah astaghfirullah aad baa u mahadsantahay sidoo kale walaalkay macal hay ibraahim muxtar waxaas adigay kugu jiraan walaashay waa soo qabanayaa cid walbo haddaad fartaada soo taagaya maxaanse ku sameeyaa far kuma taagna nasteexo please soo qabo soo gal aaway wees nasteexo where is nasteexo de kuma hayo nasteexo kuma hayo nasteexo soo taaga fara gacanta soo taago haddaan ku soo qaban waad arki lahayd yalla soo qabanaya haddana Cabduqaadir no zawjada barakeysan Ummu Muhammad okay balance yaan sameynaya gabar baan soo qabanaya ilaahu reer Soomaaliland ka dhig gabar baa igu eedaysay inaan reer Soomaaliya soo qabanay wallahi ana kala aqoon dadkan soo qabtay ha assalaamu alaykum wa alaykum assalaam Ummu soo dhawow waxaad horta ka dhawaajisay inaan ninka qabiil ahaan loo haysan oo arrinta qabiil ahaan looma haysto laakiin dabcas afkiisa xiray inuu xanuunsanayo inuu ogsoonahay waxay ahayd dadka loo soo direyna inay iyaguna xanuunkiisa ku ixtiraamaan oo si nidaamlaynta iskaga soo amba bixiyaan iska soo dhoofiyaan taad leedahay Cooldoor waxa weeyaan nin isagu sheekadan ka dambeeyey waxa Cooldoor horta isagu wuxuu ka shaqeeyaaba isku dir Soomaali la leeyahay Soomaali iyo Kitiniyuna ma fahanta gartay adiguna wanaag haddii aad ka sheekeynay sidoo jeceshay inaad wanaag dadka ka dhex abuurtid ma aha inaad dadkii dhibaato kale ka sii dhex abuurto tiraadid Soomaaliland baa waxa sameysay Soomaaliland waa qabiil hatta ka hor fiidiyo aad soo duubisay Soomaaliland baa cays waa gartay ha marka waxa qurux badan da wanaagaad sheeganaysid inaad horta adigu wanaag ka shaqeysid oo dadka isku soo jeedid nin walbana siduu yahay loo ixtiraamo weeyaan Soomaaliland buu tagay ma Soomaaliland buu tagay waa maya maxaa Soomaali weyn
dadka Soomaaliya maxaa waxa ka yar way ogtahay inuu maye ilaahay ha caafiyo laakiin waxay ahayd isagana ina loogu ixtiraamo siduu yahay idna waxa weeyaan in aanay dad ka sii dhex shaqaysan dadkii islaamka ahaa ee soomaalida ahaa aanay oran soomaaliland ba sida soomaaliland ba maxay samaysay isku dirku ma fiicnaa dad wanaag ka shaqaynaysid wanaagga ka shaqee walaashay waad mahadsantahay horta aniga laftigayga ad igu soo dartay kiiska aniga markaan ka hadlayay waxaan ka hadlayay koonfur iyo waqooyi kama hadlaya qabiil iyo somaliland iyo soomaaliya qabiilka maanan hadlayni koonfur iyo waqooyi baan ka hadlayay maxaa yeele dimar reer waqooyi iyo gabdha reer waqooyi baan dhaheeni koonfur iyo raggeeni iyo culummadeeni iyo madaxdeeni caayay anna waqooyi unbaan sheegayay horta ma garatay ha laakiin somaliland siday tahay lagu ixtiraamo weeyaan waxay tiri somaliland baan ahay sidaa aan ahay laygu ixtiraamo de ku ixtiraamo aqoonsi ma haysatiin maxay ma haysatiin aqoonsiga ilaahay baa ay walaalo gaalan ummadaba fadhino soomaali kalena ummadaba fadhino ma fahanta taasi waataan boyntiga hadda aan ku saaray inuu ninka la yidhaahdo daba casar uu ku qaldan yahay in uu respect gareeyo shuruucda u yaalla maamulkaasi ka dhisan somaliland anigu waxaban aaminsanahayba hadduu maskaxdiisu caadi tahay wuu samayn lahaa ixtiraam laakiin maskaxdiisii baan fadhiyin oo isagii baaba xanuunsanaya halkuu joogo horta eegi lahaa markuu hadallada qaar ku hadlay ma xanuunsana horta wuu xanuunsan yahay haddeer wuu xanuunsan yahay iyo waalo yahay waxyaabaha qofka xariga faraha laga qaad looga dhiga weye daba casar ma xanuunsana de hadduu caadi yahay ma isagoo somaliland dhex joogu kelmadaha noocaas ku hadli lahaa see nin xanuunsan show intaasoo boqol oo qof ay kasoo qayb galaysa u qaban karaa u maamuli karaa qof xanuunsan wuxuu walaal u maamuli karaa kuu sheegaya soomaalida maanta joogta ayaaba iska ah soomaali malayacniga dhegaysata oon wanaagga dhegaysanin ma fahanta marka soomaalida iyo dhan baaba wada mental problemaya halkaasaad soo gashay oo waxaan ku ihi intaasaa iska kaa daawanaysa haddii uu sheekh wacyi kheyr la farayo u ahaan lahaa laba qof baa laga yaaba inuu kolba mid intuu eega ka baxo ma fahanta marka walaalo soomaalidaaba ah dad maala yacni ka shaqayso iyagu aan lahayn macno kale ma garato waqti lumisa dadkaan hadda labada dhinac kasoo jeeda ee soomaalilandna kasoo jeeda koonfurtana kasoo jeeda ee arrinta qabiileynaya sideed u aragtaa de way qaldan yihiinoo waa dad raba inay dadka inba meel joogta isku sii dhuftaan isku sii diraan una soomaali raba inay islaayaan okay ma qiraysaa qaladaadka uu galay daba casar aad iyo aad qof walba qiraya oo og qof walba og waxaana lagu dulqoraymiskiinkaalehorta miskiinka alle walaali dhegayso hortaan miskiinkaasi ilahay hadalka iga hel aya horta qaladaadka isaga uu galay iyo caayda iyo aflagaadada iyo inuu qabiilaadka caayay qof walbaa qirsan waxaana lagu dul qoray oo excuse looga dhigay inuu waalan yahay qaladaadkiisa waa la qiray ee qaladka soomaaliland dowladda xukuumadda soomaaliland iyo saraakiisheeda sida ay ula dhaqmeen ma qiraysaa ayagoo waalan yihiin kuma dul qorneen haddabay dhegayso mita aad adigu boyntigaad ka hadlaysaa waxa weeyaan boyntiga inta guriga lagu soo jabiyey loogu soo galay maqsinka soo maaha haaye haye telefoon buu qabsaday life buu ku jiray waa ka gartay inuu life galo uu dadka intaa leeg uga sheekeeyo dhibaato eh miyaa markii lagu yidhi dabcasar oo ilan dadku way la hadlayeen oo waxay lahaayeen inagu maynu maqlaynin albaabka fur intuu si sharaf loo u furo uu dadka la hadlo waa maya lamu hadal de isagaaba la badbaadinaya de ninka cunaha wax iskaga xidhxidhay walaal isagaa naftiisa loo badbaadinayo waxa loogu jabiyay bal intaana horta istilin baa laysiri isaga horta badbaadiya kolley aniga adiga waxaad ku dul qortay waalo yahay laakiin aniga waxaan ku dul qoray fidna wade inuu yahay walaal maya waxaan u leeyahay uu waalo yahay waxaan aaminsanahay qof yacni caadiya oo naftiisa jecel inaanu maanta anigoo gurigaaga dhex jooga de kuma caayi karo because naftaydaan jecelahayo naftaydaan badbaadinaya markaa kaa baxaan ku caayi ma garad waa sidaa weeye asagoo intaa og ayuu wuxuu yimid Hargeysa waa fidna wade inuu fidna abuuru rabay wuuna ku talagalay intii uu rabayna wuu idinla helay waxayna tahay mid kaloo fidna wada idhegaysa inta uu rabay waxay ahayd mid kaloo fudud oo sidiisoo kale ah oo fidna wadaa inuu albaabka usoo jibiyey waa wuxuu sugayay wuuna idinka helay waxaan ku yihi astakfirullah alxamdulilah iyo walaalo horta soomaalidu waa dad dib jecel intay wanaagga ka shaqayn lahaayeen bay xumihii u bedeleen iminkana dadkiisiibaa haysta wax la yeelayaa ma jirto
الحاسل المراد ان شاء الله كل واحد رجين نايت اللي اسكسو داين ودن كيس يسقون نبضة قصور نقضة ما قرط او تدكو تدد بالعقل يا معه ويعقل انو اسكي هي قص الهي ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص يمكن ان هاي هاي ولا شيء هاي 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 سلام عليكم ورحمة هاي والله هاي قبل أيام بيوقف قابس لا بس أنا إيدي كن عن هلا وحمرية وحمامل كيسة يا دولة ديسة يا حكومة ديسة يا عقاشيسة أي قبان أيو مرية وإنه نكون قلعة ده كنا إقوى ذا قلعة إننا غير كوفر نبوس إنه ما بنا إنه ما بنا مركا أدير الحمد لله ورك يجي على كم وابقوك كده كبر أو كي قلتان هايس وقشي ورسو مالي لان أدير الحمد لله si aniga gab lama yeelahay anigu lahaaba afkii aan iga dhume alxamdulillah ki garam garam ki gitar national ku yaani wadan way ma ka saay ya la soo qabana gabar hadda lay qabtay gabar kaba ku taran suugadi gabdhaan waaba fiicayn adeer aragtidooda aad u fiican adeer alxamdulillah astaqbul soo qab saadi raamina alxamdulillah amina waa ku soo qabtay soo qabalay soo qoray saadi wali soo qab mira hadda iga noojisay afkii ki qaldan inta ku hadlaaba feeraa xanuuni tookadan ki garam garam le bafta kaaga galinaadi welcome amina soo qab nin meeshan ku jira aniga hadda waxa iigu yaraa ina aniga ahay two face ee arinta balanceiga macnaheeda ba two face aade maxay yele dawladda Soomaaliland xuquuqda ayada leedahay waa sheegaya iyo xushmada ayada mudan tahay daba asarna xushmada asaga mudna waa sheegaya adeer that you call the two face hadii aniga rabtay bas ina Soomaaliland le aniga caay it's one face and that is devil hal face aan noqonaysa oo devil oo aniga dadku caayna adeer laakiin markii aniga dhinacaana xuquuqda ayada waajibka ayaga leeyahay aniga sheeg dhinacaana waajibka asaga leeyahay aniga sheeg two face it's balance brother you must understand that because you call me two face waatiri ninka asaga ba laba wajiira adi laba wajiiraha waxa marmar asaga fiican yahay jir not ina aniga u kala dabqaala intana war ka sheega adi alhamdulillah astaghfirullah war adu waa dakan dadkii oo ormada soo dhameysaa ani nafta iga qaaday war adu ma ormaatay war adu ilaahay idin soo xoray adi dadaw oromo ku qarwa markii soo kacaab oromo dhahaade oromo oo ku uus kale cabaay ee hadii dhicin weeyseen adeer idinka meeshaas subaga idinka isu looga adeer adaw idinka isu jibi adeer nasteexa muqtar ilaahay ha ka qabto oromo ilaahay ayaga ha ka qabto ku duceysa alxamdulillah waa ku qarweysa ilaahay oromo uu ekaad ku qarow adeer alxamdulillah astaghfirullah soo qabsa adeer soo qabsa soo qabsa dadka hayli soo qabtana dhaha oo hadana waxba soo qabsan kari عبد الرزاق بابا سين مركا ادير هذا البدن وحبا ما ترى يا ادير عبد المالك موسى علدون علدون واي نيكا علكا دوني واي ادير نيكا لدها دبا عصر عل ابور واي ادير الحمد لله استغفر الله ايدين كان عل اجوكا نقولين ادير الحمد لله رنتا انا لسو شيغا فيعان نيكا دبا عصر لدها ملائك مئهين dadka ma amaani jirin casharro nooma akhrinayn ilaahay cabsidiisa nooguma yeerin wax asaga noogu yeeray dhan wasakha ahaayeen adeer wasakhna natiijadeeda meesha ugu dambeysa wasakh kala noqonaysa adeer alxamdulillah inkastoo aniga aad iyo aad ooga xumahay qaabka loola macbilo oo Soomaaliya gudaheeda adeer aad iyo aad ooga xumahay qaabka loola macbilo aad iyo aad ooga xumahay waxa wanaagsaneed qori iyo qiiqiisa waa isla tuura adeer meesha asaga kasoo galaayb in la dhaha boosba kuma hayna adeer alxamdulillah astaghfiru boosba kuma hayna adeer hargeysa booskaaga ma banaane diyaaradda adigu ku keentay ku noqo inaa la dhahaa horta ku waajib ahayd adeer okay lama dhihine waa la soo siiday gudaha soo galay adeer in istareed ninka oo maamulka haya ee airport ka haya
وأوجه دبع عصر قف أوجين مال دانال ترامة أوج أدير دانال ترامة أوج أدير دبع عصر وح أسجى هي أدير إنا وسقي هي أدير وأفكي سوسقها بهي سادير أو أسجى عاي تما دانال ترامة أوج أدير نيكا إيربورك وا أوج أدير إن وزارة تلحيس كأسجى جيا هي أدير إن دد لوسو سمياء هي أدير إن دد أسجى غربيه سسوغ أمان كيس سسوغ وحيابها قار وح أسجى سمينا وح مناسب وح كلامنا كجوجيا هي أدير الحمد لله استغفر إن لو ديبا هي أدير لو ما ديبين عبد الملك موسى علدونا أحل سارتين أدير عبد الملك موسى علدونا ذاتك دملة دليل يا كسا أدير هبر عدان يهبر بنجيا كتلي نكلا دها هبر عدان يهبر ييجا كتلي أدير نكلا دها دبع عصر غير سو مالي لأنه وحاك دلي هبر أول هبر جعل هبر يونس هبر كان هبر كل يا كتلي أسقنا أدير الحمد لله محايل وسق لنا دح دي إن ذاتك ما أنت قبيل لوجي مريحان دح قبيل هبلا وح نجهز يا غارسيا دي لكن وحال دار دار ما ولا له يعني ادك او جعل سومالنا نو وبد جعل هي ادي وح ولبا اديك جعش هنا دد اديك وح اديك كسي جعش اجر دد كلا دها مريحان هذا ايدي جعل نين كان يا فينا ايدي هو غامن فينا يا ايدي هو غامن دد فينا دد كو تاغير ما اهي دد كا هرجيستا اهيدين دد مور دوق وحلا دها حتى كو سميا اهيدين دد كا فينا ودا ياشا marka فينا ودا ياشا يا انا غرب ايدين كديغان يا لو بالكيسن ودا ياشا خير سومالنا وقاش خير سومالنا ugaasiyada reer Soomaaliland madaxda reer Soomaaliland rag ha loo dir ha laga soo siiday Minneapolis Minnesota tambariya loo celin hal la xir xir wuu waalan yahay ku qororteen waalid ha loo hayaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah sidii qof waalan ha loola dhaqba caabud waq garbahari kismaay meeshii idinka geyn kartaan gee marka waa idin salaama Mr. Garam Garam oo kash ka ilaatay idinka salaama aada ugu dheeraaday marka waa idin salaama Soomaaliya guud ilaahay qabaailaadka Soomaaliya sharaf iyo izz iyo wanaag iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha ku dhaxnoolay quluubtooda burcad Allah isu mari jaceel gaar ah oo walaal aabba iyo hooyo hal uur ka soo wada baxay Ilaahay hana wada dhaxdhiga dhamaanteen Ilaahay dadkii Soomaalinimada isku jeclaada diinta Islaamka isku jeclaada midabka isku jeclaada Allah naga dhiga wixii kaftana oo koofur iyo waqooy iyo galbeed iyo bari loo kaftaba adduunka ka jirta adduunka ka jirta nasaara iyo ansaarti iyo reer Madiina iyo isu faani jiray adeer alxamdulillaah astaghfirullah waa in la isugu faano gobol gobol iyo deegan deegan iyo waxaas wax wada dhib ma aha sharafta iyo cirdiga iyo wanaaga iyo diinta Ilaahay dad doorta Allah naga dhigo Ilaahay dad isu ilaali Allah naga dhigo dhamaanteen dad wanaag isku jecel oo isku baheysta Allah naga dhigo Abdalla Qasib warku ma soo tagnaadee markii aniga idin soo wacayna waxba nama siinaysaan haddana hal barna siya leeyahay Abdalla Qasib I can't see you here Abdalla Qasib I can't see you here you're not here Abdallah Qasim I got you now. Okay, welcome Abdallah Qasim. Abdallah Qasim, welcome. Adiga darta raba ina ugu jira hadani waa ka bixi raba adiga soo qab. Aha, saaxiib garam garam oo salaama. Wa ka qaaday Abdallah, welcome. Wa boosinaaya koode ma tan ku sugaaye waan ku xalatsanaay. Waan iyo nin aad taageersanaa tahay nin aad u xushmeeyaa tahay, ma fahmina? Laakiin arki Cabdoon markaa la gashay aad baa u xumaad, ma fahmina? Cabdoon markaa ku tilmaamtay nin Cabdoon inuu yahay adba ugu xumaad arinkaas adbaan ku cambaareynaa ma fahantay een hal su'aal ku warsana waxba ima warsanaydi ikaadi mid kale dabcasar in la xiro horto ma qalad ma aha balse sidii lagu xiro waxa la isku haysto mid saddexaad dabcasar ma matalo qabiil maanta ninkaas mareexaan min meel loo soo saajinayo mis daarudism meel loo soo saajinayo ma wuxuu mutaystay oo mid shakhsiyadiisa isaga ku eeg ma fahanta cid kale la weydiin maayo xataa walaalihiisa qabiila sheegtay kaasinadiisa iyo adaradiisa iyo wayaashiisa xataa la weydiin maayo wuxuu mutaystay isaga mutaystay laakiin nin sidaa ah haddii noqoto xataa macnaa wasaqdi isaga ka bixisay daraadeed hadii loo xiraayo xataa markuu kasoo dagtay elaborka waa dhig kari in loo yeero oo qol la geeyo interrogation lagu sameeyay su'aalo la weydiiyo waxyaabuhu sameeyay hadaladiisa hore wuxuu ka damacsanaa su'aalo badan iyo waxyaabaha hadda ka bacdi laga filaayo adeeromi ah waxyaabahaas ka bixi jireen hadii ay dhahan iyaga macnaheedu ninkan nin maskaxdiisa degan ma ahan wuxuu wixii hore waa cafin laakiin hadda ka bacdi waxa iskaama maqli karno malshan Soomaaliland allaha sharciga saaleenahay sharciga sadaan ku dhaqmeynin xariq baa tahay hadda ka bacdi markaas gudaha loo daadjiyo maysa dhicini waa iska sii daayo ninkii waa iska baxay waa kii arkay sidii wasiiro iyo dad xataa macnaha oo dawladda ka mid ah Cali Qaliif Gadeer ayagoo xataa iska cunteenaa inuu kortay life iska galay waxaas dadkii markii hore
abaabulay inuu seerkaas gaarsiiyaba qalad ahaydba ninkaan marka hore haddii limitkiisa loo sheegi lahaa adar u gacalay sidaanaa tahay intaa joogtid martiyaanoo tahay sidaas nagula dhaqan haddaan nagula dhaqmayn inana nabadgeli lama dhihin markuu balaayi iyo wasaq faraha la galaalo leeya waa la soo xirayaa xitaa macnaha is okay xataa ha la xiro qofku waa la xiraya mahano in loo imaado booliiska uu yimaadaan ninkaadan miya ahaa life ma duubaysa ahaa horta cajaladaas dami markuu u horeyso cajalada dami maba kula hadleen intaa cajalada damin cajaladii iyo lifekii markuu ka baxo kabacdi su-aalaha kuu qabnaana soo raac madiidi karaa mudiidi karaa haddii lagu dhaho su-aalaha kuu qabnaana soo raac saldhigaa la geysta su-aalihii wixii loo qaba au ka jawaabay laakiin nin in gurigii lagu soo jebiyo dee sidii la sheegayay witnesska laheydna meesha beerka loga xashiriyo waa khalad ma micnaha taasna maaha micnaha inaad difaacayo dabcasar inaad difaacayo maahan laakiin sida loola dhaqmay wadanigaas waa khalad dabcasar soo deysmadiisana hadda soomaaliya uma taalo maraykan u taala ni maraykan ma fahmino oo basbor maraykan haysto marka taas arrinteedana soomaaliya shuqul iyo shaqa iska micnaha iyo xooggaas iyo waxaas iyo dabcasar firi dabcaska waxaas kii loba ninkaanni maraykan weyaan safaaradda maraykana ka howlgalayso tan kale hadda ugu dambeysay aad dhahaysay codoonaa ninkan adeegsaday arrinkaas ma aqaan micnaha sidaa fasiraadaas oga bixisay sidaa macnaha labadaa arrin isugu keentay sidii caddeyntaa codoon ka haysid oo ninkan dhihi codoon coldoone waa aad ku ogeysid aada oga xumaa taas coldoonwaa kuu dhameynaa hal mar waxaa micnaha coldoon uu difaacayo hadda kuu eedeynayana waxa weyaan mataqaanaa coldoon is not here to defend himself ma fahmino qofka waxaa loo baahaya marka wixii qalad aduu arko ofcourse saaxiibkii aad tahay ofcourse dhowr jeer waa kula socdaa arrimaha ka hadashid all fair wa most of the time hadda micnaha xoogoo qadka ka dhacday haddana waa lagu sheegaa wixii micnaha aad qadka kaga dhacday ma fahmino ninka aad eedeynaysid hadduu meesha jeeginne annagaa hadda halkan u joogno anagaan defend garanayna ma fahmino waxaana ku sheegaynaa aniga keliyana ma aaminsani dad badanoo hadda halkan ku jiro life ku jiro inay micnaha ila qabaan fikirkaas aanu ku sheegayno runta dhammaanteen annagoo isku wada duuban anigana dadaa ila qaba oo meeshan waa tuug dhahay waa aamini karaa in dad kula qabaan laakiin haddii micnaha hadda laba intaan 104 miya arkooya haddii intaa la wada qaybiyo waxaan aaminsanahay inaan ka badanayno haye colyo coldoon waa haliyey coldoon waa haliyeyna waa arkooya haye haye marka isii hal mar isii sidaa horta brada aniga coldoon uma qabo wax personal attaga iyo aniga cilad uma qabo wiil soomaaliyeed oon jeclahay oo walaalkay ah oo weliba wanaag ku bartay waay ma garan annagana soomaali haddaan nahay inta badan daahirka ayaanu wanaajinaa baadilkeenana uu qaldan yahay ma garan cabdimaalik muuse coldoon waa shaksi soomaali lander ah waa ogahay mise waa bente aad iyo aad waa nin oo ogiyiga ku dhashay una kana yimid soomaaliya maanta dowladda u dhisan 4.5 wax la dhahaa lagu dhiso qabiila ma garad soomaaliya maa ka hadloona somaliland idhegaysa soomaaliyan kaaga hadlay waxaa lagu dhisay 4.5 qabiilka inuusan naga marneyn baan kuu sheegaya okay waa garta qabiilka nagama marna ninka la yidhaahdo cabdimaalik muuse coldoonna wuxuu ka soo jeedaa somaliland ma garad waa garta nin midnimo iyo soomaali raadin karana wuu noqon karaa ma garad waa ila yahay ay laakiin wey lagu raadiyay leeyihiin wax walba wey bay leeyihiin horta wey loo mara ma garad waa garta somaliland waxaa u furan siyaasadda somaliland waxaa u furan in xisbiya xataa la samaysto xisbi wuu noqon karaa ma garad hal mar akaa dhex galo unity somali raadiskeedii iyo waxaas ma adiga waxaa rabaa unity waxaas ay ilaahda waxaa rabaa cadeynta macnaha ninkan coldoon coldoone aa ku tilmaamay sidaa kaa rabaa waxaan kugu tilmaamay maalintuu airboorka ka soo degay daba casar oo naqaana nacaladda afkiisa ka baxda iyo nijaasada afkiisa ka baxda maalintuu ka soo degay airboorka ilaa maalintii ugu dambeysay asagaa life ku dabawaday waa garta
asaga live ku daba wado ka hadal siyay oo ka hadal siyay oo ka hadal siyay oo kama tajiyey magarad waagas he shouldn't do that hadii uu san taa sameeyin daba casar waxa ku dhacay kuma dhici laheen daba casar wuxuu i dhageyso daba casar wuxuu ku mashquuli lahaa carruurtiisa iyo reerkiisa ku mashquuli lahaa keligiisna kuma dhiigradeen inta live qaato inuu calib qalibka leer iyo u tago uu ku qabto okay aku jawaabo taas akaaga jawaabo mid tortora dabcasar waa nin icon celebrity ah halkii mar uu live soo galay intaas oo qof daawanayso waa arkiisay oo elbor ka soo dayo qof walba inuu isku soo sawiray ninkaas macnaha kana celebrity uu ka yahay meeshaas ma fahmino it was not Abdulrahman's okay. page hold on aku dhamaay dabcasar ma ahay aku dhamaay tan uldoon ninkan uu wadwadeen horta uldoon ninkan siduu sheegay elborka oo ukraine soo joogay ila soo xiriir u dhahay soo dhaweyn ahaan loo soo dhaweeyay uldoon wuxuu yiri intaanan ninkan la kulmin waa la fariistay wasaqdi ka bixisay iyo waxyaaluhu sheegay dhan waa kala hadlay inuu joojiyo waa tii mar walba uu live soo galaayay uu dadka xataa macnaha uu kaga raali gelinayay uu dhahayay arrinkaas waa ka toobad keenaya waa idinka raali gelinayaa uu balaayadaas u daldalay macnaha waa sida uu uldoon hadda leeyahay macnaha ninkaas waa kala hadlay waa joojina ayuu yiri marka maqaldan yahay macnaha hadduu ninkan xataa macnaha uldoon hadduu uu dab casar nin fiican ka dhigo xataa macnaha maku qaldana international law adigana waa wax ku cabiraysa waa saaxiibtinimo ninka daba casar la dhaha baasaboor maraykan wataa iga dhegaysa adag waa ku dhegaysta aniga sida daba casar wuxuu watay baasaboor americana wuxuu yimid somaliland buu usoo safray ayuu soo booqday ma soo booqanin cabdimaalik muuse coldoon cabdimaalik muuse coldoonna uma arin kara shuruucyada looga baahan yahay in lagu joogo somaliland ma haysto position uu ugu akriya daba casar waxaa iskale waajibaadkaad somaliland baad iskale ma garan waa gartay cabdimaalik muuse coldoon wuxuu asaga kala dhex galay xukuumadda somaliland iyo daba casar xiriirkii ay wada dhexmari lahaana wuu jaray ma garan malciiska boosishinkiisii uu galay asagaana ninkan meeshuu rabana geeyey ka hadal siiyey oo calool baaray wax walba markuu ku hadlayna wuu oga tegay adeero banaankii uu oga tegay cidlaha isagoona cidna ku wareejiy oo dhallinyaro ciyaalu yiri ilaaliya mustafa qofkii maanta hargeysa kasoo dego ma wasiirka u xil saaran ani maanta hargeysa hadaa tegay aa ka degto wasiirka dalxiiska soo dhaweynaa shuqul uwligiis maraykan haddee soomaali ma idhegayso soomaaliya ma ninkan maraykan waa hadduu yahay na dee adiga hadda maxaad itiri hadda maxaad itiri dowladda maraykanka mas-uulka way soo daynaysaa miigu tiri afnono xirma hadday imaato weeyaan laakiin qof walboo safar oo dalxiis u hargeysa u aadayo hay-adda dalxiiskaimaato war xirma hadday imaato dowladda maraykanka mas-uul ayaa soo sii daynaysa laakiin haddii uu magaalada ku tumanayo dowladda maraykanka wax shuqula kuma laha no hadduu problem keeno problemkaas dowladda oo ninka xirme ee imaato la xiro of course dowladdu ka imaado way soo faragelinaysaa laakiin macnaha qof walbo hadda maraykan wadankaka imaade oo hargeysa kusoo degtay ma aha inuu wasiirkaas tago feel maa loo galaa problemka ka horso sharci ma jiro of course wuu jiraa ha in sharciga la maraa ka horreeya problemka inuu imaado sharciga la maraaya dee waa ninkaa markuu kasoo degto eelboorka eelboorka sharciyadiisa iyo baasboorradiisa iyo viisihiisa wixiis markii la fiiriyo sharciga oo soo dhaweynta oo soo gelitaanka ah meeshaasuu ku dhammaaday ninkaa magaaladiisuu galay micnaha magaaladiisuu iska dhicinaya qof kii rabaa soo dhaweysan karo qof muwaadin walbo cid walbo taageerihiisa cabdimaaligna taageerahaasuu ka mid ahaa idhegayso waxbaa kaa qaldan adiga qofkan hadduu toorista yahay waa inuu ka rajiis garaysnaadaa dowladda somaliland amnigiisana ay sugtaa toristuna ahaa eelaboorka markuu kasoo degtay dhacaysaa taas wayna soo dhammaatay eelaboorka marka hadduu kasoo dhammaado that's it aya maxaa dhacay marka caawi dowladda somaliland xaggee ku ogay daba casar okay eelaboorku kasoo dhammaaday ninkan moogtaa dowladdu way soo daysay ninkan shuqul muku lahaa magaaladiisu iska galay of course macnaha waa meel walba dad walba iskala kulmaayey macnaha wuxuu ku hadlayay daba casar cid looma xil saaray maasaga muxuu yahay wuxuu yahay ma lahan waa qof caadi shacabe adiga hadda maraykan waay soo maleheen shacab aniga hadda aniga naftiga meeshaa raba aa joogo haddii aa hargeysa tago ma iska riyaaliisameena yaa tagskaas bixinaya yaa lacagtaas bixinaya oo ma dhacdo
adeer cabdi maalik muuse coldoon xaq uma laha inuu asaga nin noociisa la og yahay oo akhlaaqdiisa la og yahay oo dhaqamadiisa la og yahay inuu somalilan inta ku dhex fasaxo maqaayad walba geeyo oo kursi walba fariisiyo uu life soo geliya haddana uga dhex baxa adeer xaq uma laha runta inaa laisu sheega adero aniga hadda ku weydiiya xaq ma u leeyahay haddii qalad aa ku jirto inaa qalad kaa qabto waad u leedahay hadda aniga qalad ku jiro exactly thats cabdimaalik wuxuu samaynaya waa big deal oo dhigo saa wartaa wuxuu samaynaya meel wal ku geeyu ka hadalsiiya aniga maalintii ugu dambeysa u dardaarmayaad iisoo qabanaysa caad isku qarintaas adaru gacalide macnaha dee qofkii adduu macnaha wax kale raadinayo oo macnaha caadifad kale ee jirta dhibkeeda weyaan mogtahay laakiin macnaha mar walba horto markaa wax eegaysid wanaagi inaa u eegtid horto macnaha intaadan xataa negatif iyo wax kale la gaarin ma fahmino marka cabdimaalik cid walba waxay ku taqaano hadda macnaha xumaan cid ku taqaano inay jirto umalayn maayo wanaag baa lagu wada yaqaanaa marka cabdimaalik camal markaa ka hadlaysid waxaa loo baahan yahay wax walba uu sameeyey marka hore horta wanaaga u fiiri intaadan horta negatifka xataa la aadin nin mas-uul sarenmusocoldoon aniga malaa'ig ma farmaajaba markuu nasoo galaya adeero wax badan baa loo buraanburay haddana waa lala dagaalsan yahay warniyo cabdimaalik naftikiisa anima aaminsani laakiin macnaha qofka ani dhexdhexaadahay sideedaba cid walbaa dhexdhexaad waay laakiin qofki markuu qaldan yahay dhexdhexaadaaa qof soomaali ah hasiin ool quluubtaada qalbigaagaidin hasiinin qof soomaali ofcourse hadda waxaa u difaacaya waxaa ka mid ah dee wanaaga ogahaa ku difaacooya hadduu qalad leeyahayna maanta adaa kula safan lahaa saa kasoo horjeesan lahaa waa kaa maa dabca sar difaaco daba casar laftigiisa waa la difaacaya isaga laftigiisa xumaanti keliya kuma qorqori karna inuu soo toobad keenaa macquula dab of course yes dab casar wixii waa ka imaaduu dhahay in case dab casarna dee waa ku naqaanaa dhowr jeer kumanaan millions times u dhahay wixii waa ka toobad keen uu ku laabtay isagii ilaahiisii u taalaa toobad keenkiisa laakiin dab casar waxaa ku difaacaynaa sida loola dhaqmaa khaladan in la jirdilo waa khalad iyadana marka daba casar hadduu dhinaca wanaagga isu bedeli karo ninkan coldoona marka saaxib no personal attack wax aniga hadda cabdimaalik muuse coldoon aniga daba casar iyo cabdimaalik muuse coldoon labadaba waa ii siman yihin horta ma garab horta mustafa si fiicanaa ku aqaanaa horta macnaha wax oo personal adi xaggaaga ah ma ahan laakiin qaladka iyo qalinka cabdimaalik ku korqoraysa shacab badanaa leedahay ma fahmino qalinka ninkaas aa ku korqoraysid oo cid walba macnaha ka dhaadhicinaysid cabdimaalik inuu coldoono yahay taasaa aniga qaladka kasoo horjeeda laakiin cabdimaalik adiga ahaan keligaa shaksi ahaan qalad inaa u aragtid of course opinionkaaga waa leedahay laakiin adigii macalaa shacabkaaga inaa ka dhaadhicisid ninkaas ninkaas inuu coldoono yahay that's grave mistake okay brother waa kaa qaatay taladaada aad baad u mahadsan tahay dad badan baa khadka igu jira waa ku salaamaya brother oksidana aada u mahadsan tahay sidoo kale brother marka aad isfahmaan aad iyo aad bay muhiim u tahay alxamdulil marka maaha wax personal attaga aniga pointigayga ugu weyn waxaa waaye arrinta daba casar yaa la qabiilayna cabduqaadir maxamed xishyare you asked me a lot of time xishyare welcome assalaamu calaykum calaykum salaam salaam sar saaxib haye waa kaa qaaday brada sorry in badan baad isoo qabay tiri dad baa igu jira haye raaj kala soo alay casiga may lacabkayga cabdalla qaasim from ohio noo salaamaye no topica daba casar waaye cabdimaalik wax yaraa ka dhahayaa wanaaggiisa caan ah ani dhaleysha u ahaay waxa waaye waa nin degan cabdimaalik asaa wadooday markuu baxay kadibna waa la xiray wallahu aclam halkaas loogu haraaya somalilan horta allaha barakeeyo laakiin dowlad qaran ma ahan 25 years lix iyo toban waddan ayaa dowlad loo aqoonsaday
East Africa waxaa kamid ah at least South Sudan requirement-iga dowladnimada Soomaaliland 25% la yimaadeen. Waxaynu caan ku yihiin dabca sarka sokow xaasnimada ama uqdada Soomaali weyn sida hore hadaa la socotayba dad waxaa jira hadda ka hor oo Yemen ka soo qaxay umolo Soomaali odayaal doomihii ku celiyeen waa waxay caan ku yihiin shacabka badanaa lama qabo ayagana waa lagu qasbay waa wada ognahay this high profile insha allah markuu soo diri doona diyo rabbi raali ka noqdo laakiin Soomaali ma kala maaranto wixii sheegaan badanaa reer Soomaaliland loo akhriyaa in dad laga laayay allah unaxariis maxamed saad bare dowladdii hore bal haddaa fiirisid Soomaali anu hadda qabiil sii galayeen Soomaaliland dadka laga dilay abgaali habargeed inta iska dileen ka badan daaradii hawiyaha ka badan mareexaana ma jirtaan baa ka badan cid islaay ma jirto maanta qabiil walba in aadan walba islaayay insha allah one day riyada oo dabca sarada ku xiray waxa waa Soomaali weyn weyna dhici doonta mustaqbalka insha allah biidnillaah shakhsi ahaan waa dad muslimiin ah anu farxad baa la jeclahay mid kaliya Soomaalida aan ku jiraan ku eedaayo waxa waaye xaasidnimo haddii Soomaaliland go'eyso Djibouti waa go'day aan ku taageerno aan la dhisno waa haddii nabad iyo horumar gaarayaan haddii weynaha ka dhaadhicino wa fi sabilillah anagana mijaha ku dhaganahay ayagana waxa waaye xaalad abuur iyo mataqaanaa khudbadooda waxa ku jirto xataa hadda u fiirsatid Faisal Cali Waraabe maalba faqash buu wax ka sheegaa daarad daaradna waa ku jira Wasangari iyo Dulbahaanta ee Soomaaliland Soomaali garan waa wax caana wax qarsoon ma lahan sida caruurtii Masal oo hadlaan laakiin waa dad sidaan kuu sheegaba leh culimo aqoonyahan taariikhda lagu xusayna inay yihiin dad fiican waa dadkii xornimada Soomaalida u keenayba koonfur ayaa keenay ayaga wada calanka Soomaaliga buluug ahaa aan ka socdo arrinta dabca sar galaya dabca sar waa maqsho Soomaano waa ku baqla dabca sar ayaga caan ku ah cid walba in iska xirtaan hadda ayaga is haysto madaxdi Soomaaliland ayaga is haysto war heede war askarta yaa diray ayaga hadda isku maqan totally wrong way qofka aqla leh dabca sar cid u cayn ma lahan budlam wax ka sheegay